ألو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتها شرفت الهيمة الكستوى العالم كتشوكتر ومسكين كالله ولكن عبد الرحمن بن عبد الله أو مانتي يدين دادي هنا يا وركي قدام بيه دلك النهاية صوماليا تليها قد عيد مدى حوق دلك الصوماليا إسلام مركز ناه مدحوينها دلك الصوماليا محمد بن عبد الله أو مقعابي تليالك عصبي حوق دلك الصوماليا taas oo hadda ka bacdi muujinaysa in maanta laga bilaabo talada dalka gaar ahaan koonfurta gaar ahaan magaalada muqdisho gaar ahaan madaxtooyo iyo xaafadaha ku hareeraysan ay hoos tagaan madaxweynaha dalka Soomaaliya madaxweynuhu isaga ayaa mas'uul ka ah dalka Soomaaliya sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa baarlamaanka ku sheega aqalka sare iyo hoose oo ku mashquulsan duriyada Sheekh Isxaaq iyo heshiisyada ay la galeen khaa'iniinta mujrimiinta gaangistarada maafiyada caalamiga ee dawladda Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo Yahuudda oo iswata heshiiskii ay la galeen ay ka doodayaan iyadoo beesharee adeerkay ee majarteen ay saakay ama maanta heshiis isla dalkaas xaaraanta ku barwaaqoobay ee Imaaraadka Carabta loo yaqaano ay heshiis 300 ilaa 400 milyan heshiis gaaraya lagu kala sixday dalkaasi Imaaraadka Carabta halkaas oo lagu la wareegay dalka Soomaaliya bad biri iyo hawaba iyadoo dakadaasi ballaarinaya lana dhisayo lacag 200 milyan horay laga bilaabayo waxay ku tilmaameen Imaaraadku guul u soo hayotay iyo dhul cusub oo ay heleen oo ay waliba ay gacanta ku dhigeen albaabadii ay u mari lahaayeen qaaradda Afrika taasoo wax ka bedelaysa ganacsiga iyo dhaqaalaha ay dalkoodu la leeyahay qaaradda Afrika hadaba taas ayaynu ka doodaynaa hadii Ilaahay khiyaarta sharafta leh soo dhawaada waa miskiinkii alle oo asaguna labistay dharkii boqortooyada ama boqorka shanta Soomaaliya boqortooyada tan waa mid Alle isiiyay subhanahu wa ta'ala oo aan dreamkaygu u yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shantii Soomaaliya waana imaanaysa hadii Ilaahay ku idmaayo ku bilowna golaha wasiirada ayaa ansixiyay Cirfiid Saacid Caanood iyo Sambershi iyo waliba wiilka Thabit oo abgal oo horay ku xigeen madaxtooyada wahan jiray safaaradda Mareykanka halkaana uga marka aniguna waxaan xirtay dharkaygii boqorka shanta Soomaaliya oo xirtay dharkii boqortooyada aan dhicin ee Soomaali weyn hadaba khiyaarta sharafta leh maxaad u aragtaan heshiiskan loo magacaabay hadii la gudbaayo anigu hadii aan ninkan Saacid hal arin ayaan ku taageeray wuxuu ka amar diiday ciidamadii Uganda wuxuu leeyahay dalka ana iska leh yaa ku idmay taas idmaayo ayu hadii la gudbaa wax yar ka bacdi insha Allah ba dood noo furmaysa insha Allah marka أنا waxaan ku taageeray barigii qisadii caanka ahayd oo ciidanka Uganda uu ku yiri dalka ana iska leh dhirbaaxa miyuu ku dhuftay in Ugandaysta dhirbaaxa la soo baxay ma feer baa la soo baxay intaas raganimadu dhashay ayaan ku tixgelinayaa kuna qadarinayaa inkasto oo dad badan ay leeyihiin maxay soo kordhinaysaa waa raggii hore Sambershi hore u joogay Thabit hore mart u joogi jiray oo dawladda Soomaaliya uga mid ahaa Cirfiid waa kamid ahaa Caanood waa kamid ahaa wax rag cusub ma rag waa isla rag hadii ay gudmay dee طبعا madaxweynuhuna hore buu ra'iisul wasaare u ahaan jiray marka waxa dhacaysa dee maxaa soo kordhaya nacam waxa soo kordhaya qaacidooyinka psychology ama cilmu nafsiga marka la fiiriyo cabsidu dadka way dishay hadii la gudmay cabsidu waa cudur xun
cabsidu qofka uu ka boqo annaga muslim baan matala geerida oo kale haddii ay ku idmaayo dad baa ka cabsada haddii geerida lagama cabsado nectophobia ayaa la dhahaa waa qofka ka cabsada geerida haddii ay ku idmaayo geerida yani annagu geerida laftigeeda kama cabsanayno waxaan ka cabsanaynaa geerida ka bacdi waa la wada dhimanaya qof kasta waa dhimanaya kullu nafsin dhaa'iqatu lmawt ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala naf walba way dhimanaysaa أكثروا من ذكر هذه من اللذات مع قوية حسك سفر بدي إلهي سبحانه نبي عليه الصلاة والسلام ما بعد الموت جيريدك بعدي أدي لا يكون معيو أيا ولول كأبور تدتك مؤمنين تا محا سنة عندنا قبرك يا عذاب قبرك جنتي نارتي حسابتي بعدي أنا أنت خاتم في عن خاتم تاسع قفك مسلم وكفكرها هذي لا يكون معيو كما عبصنا يجيري أيا لفتك ما يلاي قفك مؤمن كمركا نفطه يكاد عيسو إلهي سبحانه وتعالى أيام ملائكتي سي وبشارين سا والله لايف بانكو جرا ما كان يبغى هذا مع السلامة مركا إلهي سبحانه وتعالى مثلا القرآن كسر كله ولا ليال إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ثم قال جل جلاله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم horta waan xabiibsan raalligaada sida iga muuqatane qarxaya soomaaliya ka dhacay dalkii soomaaliya badihiisii iyo berigiisii oo maaragtay yacni lala wareegay adduunyada waxaa ka socda laisugu cagajuglaynayo yani abaaraha iyo colaada ka jirta dalkeeni hooyo أخي حوغا كبعد يقول سعلي إن شاء الله تعالى يعني مركو ورا برنامج كأن وربحين ما بحنا كبعد يقول سعلي إن شاء الله سعد هذا إن شاء الله أبارها يبكى يسلع يسحرير تكشرة الضل كأني أقول جوجوي يعني تلول يدق مول با أي بلوضي إلى لا هيشيس كماشان وحندونا يليا إياه saddexdii qaybood ee dowladda madaxweynihii wasaarihii ingiriis wasiirada iyo baarlamaankii oo yani hawl weyn ay sugayso xaqiiqa madaxweynuhu uu cusub yahay oo hadda maantay laga bilaabo uu tuutaha gashaday uu taladii dalka uu la wareegay haddii la kudmaayo lagalana xisaabtamayo maantay laga bilaabo caasimada dalka gaar ahaan iyo dalkeena hooyo Soomaaliya yani baarlamaankii oo gabay shaqadii loo igmaday يعني نينكي قبيا ويري ولالكي حقاك بعد يقول إن شاء الله نينكي قبيا ويري متى يتم البنيان يوما تمامه إذا أنت تبني وغيرك يهدم قرمو اسمه لما يسترميا حدي أدو أدي سيسيد تذكرنا أي دمينيان جري يعني والله بالله إن أنا بني شيخ السومالية أرتد بقار كل حقيقة أنا وين قبيلة الاستأهي والله وأنا قبيلة الاستأهين وما أنت قيامة إلهي سبحانه وتعالى أن كل مدونا إن شاء الله تعالى مر نمن ظالمين مركعكم يا وادها
warjooga waa dhaha hadii ilaahay ku idmaayo ayaga iyo aabahood iyo qabiilkoodana madaxaan isugu dhufta hadii ilaahay ku idmaayo haa waa jirtaa laakiin anugu qabyaaladaysta ma ihi qabiilna aniga ima taro dadka Soomaaliyeed baana walaalaha iyo ehelka iyo sokeeyaha ah waxaan la xabeebsadayna waa danta Soomaaliya wax kalena ma walaalnimadiina islaamnimadiina isjacaylkiina iyo dalkiina iyo mustaqbalka ciyaalkiina inaad qaayo fiican uga tagataan hadii ilaahay ku idmaayo taas waa taas marka horta geerida laga cabsado ilaahay wuxuu alla takhafu wala tahzanu bukul dadka mu'miniinta malaa'ikta jannada ilaahay soo diraya oo ka qaadaysa nafta النازعات غرقا والناشطات نشطا ملائكة الرحمة إيمانيسا ساترتيب لوغ السيبية سالو بالشرينيا وابشروا ألا تخافوا ولا تحزنوا ها مرقوننا ها تيرايوننا ها على الحماننا الدنيا أو مرقونين آخرنا هكبقنا دلك ولا تحزنوا عبسننا ما شكوه كلنا أدلا يكود ما قال يا منافقين تاني ما على ضهية ملو بالشرين يا مايا مركنا في تلاقي قضية يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا مالنتا أي ملائكة عكيان ومركنا في تلاقي قضية لا بشرى يومئذ للمجرمين. There is no good news for the criminals. قال يا منافقين بشارة مالنتاس وما سكنانين ملائكة عذابك أي أساس كلها يسا نفتنا سحنا وقال سدنا يكون معي بشارة وما سكنانين مركب خوفك مؤمن كجيري كمان بقية أو كبقية محي هدنا يكون معي إن جيري كبعدي سؤاشي قبرية إن عذابك قبرية عليلي قبرية مقدي قبرية مصصكي قبرية إن قيامه إلهي سورستاج حسابتي محان هرمرصدي محا إلهي هوريال قال لي ما كبد بادي الشرك ما كبد بادي خرافة ما كبد بادي بدعة ما كبد بادي كبائر ما كبد بادي زنا ما كبد بادي دل ما كبد بادي حاران ما كبد بادي تاتو سينما يضبر ما كبد بادي ضل يضب يدين يضب إن الخيانة ما كبد بادي ولا اللي ما لاقيها يستلم ما لاقيها دي لايك بيد معي وحاصلا إن هذا كتوبت كنا إيه لينو قبل إله وطوبة أنا وحيد دم بيا وكتوبت كنا إيه وانا كتوبت كنا الناس عارفين إنه اللي باين marka nectophobia qofka mu'minka ma qabo nacam cabsi waa ku jirta wajalad qulubuhum yaani adduunkan waa guri yar oo laga tagayo oo aakhira loo socdaa qof walbana wuxuu shaqaysto adigoo shaqaysanaya ayaad wax walba ilaahu jacaylka xaaskaaga jeceshahay gurigaaga aad soo shaqaysanaysid xoolo xalaal aad ciyaalkaaga siinaysid hadii ilaahay ku islaantaada aad jimaacisid ilaahu ma yahaad fi bud'i ahadum waa cibaado دي wax kasto khayr oo la qabto waa cibaado walaalkayo shaqada aadid iskuulka aadid marka wax u baranaysid islaamka wax tar naftaada wax tar hadii ilaahay ku idmaayo marka shaqaysanaysid wax tar naftaada adigu wax istar hadii ilaahay ku idmaayo yaani wax xalaal marka dalkaaga u shaqaynaysid wax kasto aad qabato waa cibaado hadii ilaahay hurdadaadu waa cibaado marka hadii ilaahay ku idmaayo marka ma waxa la soo jeeday waa dalkiina hooyo iyo wax ka dhacay isla ay saarirta walaalayaal تتنو حقاك بعد يقول إن شاء الله تعالى ولا ليال أن قبل أبو مدحوينها أو توطحرتي أو قلبكي لبسكي درك حرتي عيدك قلبك السيدة وقونا باقي عيدك على الشباب يبقى يرد على الشباب إني سين دوران شقوين صور وين دوران قعم فرنا كسور وين دوران دل كودنا أي مارة الشجرة في الأقصى الوينية مدحوينها عن الشريعة مدحوينه آدي بدو ما سنتهي ومركي طبنات لبعتنات أن كان مغلو دلائي كد بدو ما سنتهي إن شاء الله مدحوينه واجد رئيس وزراء إنه كان مغلو شري وحلو بهاي هارين تاسنا كنا بيو أو بلان لو سميو سيد الدولة دو بتشد يبلان لو سميستو هشيز كلا لقلي على الشباب و يعني معارض دلائي كد هو بيسنوي معارض هو بيسنه وحمود طبعا هي dalkii waa jeclahay buu leeyahay diintaydu waa jeclahay buu leeyahay dadkaygu waa jeclahay buu leeyahay cadow waa necbay buu leeyahay waa in adeerka waa walaalka waa luqadaadi waa diintaadi waa dadkaagi waa isku diin baatiin waa ka dhimay oo kugu dhimay wiilka al-shabaab oo la dilay iyo ka xagga oo la dilay waa ka dhimay oo kugu dhimay jecel madaxweyne arintaas waxa la rabaa in loo sameeyo xal in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay oo yaani heshiis dhab ah la furo طريقة اللي جوه هذا لها يحبكي وده هذا الك اللي جوه هذا لها أريجو بعور كشان الصوماليين وحنديارو هاي أرنتاس إن حدنتاس جوجل أن أدرج الدولة ده يورك على شباب إن سفروا دريد على أنكب بحيو
shanta qaarada adduunka si haddii ilaahay ku idmahayo aan ilaahay dartine aan ugu dhowaado aniga oo dib u heshiisiin dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo ururka al-shabaab iyo dawladani haddii ilaahay ku idma aniga oo la soo kulmi doono dhammaan shanta Soomaaliya ee ku kala sugan dunida dacaladeeda si aan u soo aruuriyo fikradaha xal loogu heli karo dalkeena hooyo oo ay ka mid tahay caqabada al-shabaab haddii ilaahay ku idma iyo wixii la mid ah marka arrintaas jaala madaxweyne waa in laga dhameeyo oo xabad wax ma tarayso dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa lagama adkaan karo in ciidan military oo meel jooga dad haysatid laakiin nin halkan ka baxay Mareykan baa ku jabay oo hooyadii awowgiis maraq fuudkooda loo cabsiyay dagaalkii Vietnam lagama adkaan karo laakiin shariicada islaamka dastuurka in laga bilaabo oo madaxweynuhu yani diintii waa jeceshahay ayno inaad salaada ku tido masaajidada iyo khayrka iyo jeceshahay haddana aad dhisi doontid masaajidyo badan iyo dugsiyo quraan badan iyo inaad macallimiinta quraanka soo dhaweysid inaad koox gooniya sida suufiya iyo kaliya aad dheer xadreeyo oo nimanka maxarada la socday aad kulligood soo dhaweysid inaad macallimiinta quraanka mushaar u samaysid imaamyada masaajidyada ka khudbeeya wasaaradda awqaafta loos aad u samaysid mushaar haddii ilaahay ku idmaayo in gabdha loo guuriyo in guriga kalidiisa wadaadka laga bixiyo mushaarna la siiyo in laga talageliyo culummada Soomaaliyeed يعني ذلك اللي قلت لك اليوم إن هدي لا يكون ما هيأدي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هيأدي وناقنا فرت حمان ترى ريبت ذلك اللي قسم يقول نقر حماده يأنش حماده هي منكر كعلماء يصير كتير قبل هذا وقوي البيت إيو هدي لا يكون ما هي جروا بقى إن هدي لا يكون ما هي يسمع لنا ده يبدل عندها دولها يصير كتير إن أيام هالكان لقوا أقراضه أو ما رت السماية علماء دي السماية إن قبل كبنادر عدد ما دام أدويل مريكان مقعودين سنة بتقليه الله تولو واحد والبا قبل قرشي نبض قبل كبنادر أندتشي ثابت وات كنت أوكي نينكي هورنا كم مارمينه كم فائدة سقبرديس تلياش هورنا كم وإلا بدلوا قول قلت صح في عنده إلا سكوب بدلوا لكن كل وين كم فائدة هسيدين رجع هدينا كنت وضو بانتاي نسيتو كانوا حلوا بهاي كلام دعوينه تجمع والبلح يتوقع تجمع مقالة مقدشة ما دام هذا قبل كبنادر المقعودين هذه ثابت وصو مقعود مايا علماء دينك odayada haweenka dhalinyarada ganacsatada degmo walba degan ayagu si ay nabadgelyadoodii u sugnaan waa in la siiyo yani ismaamul daakhiliya waa inaad siiso tira waryaara dalkiini waa kan anagu madaxdii ma idinnahay keensada cidii idin maamul lahayd ayagu ay keensadaan ayaa laga rabaa haddii la kudma ayagu ay keensadaan si fiican baa hawsha ay u socotaa talooyinkii aan bixiyo dhan ba si fiican ayay dawladdu uga faa'iideysanaysaa yani waana qorshayaalkii dalka aan rabay inaan ku xasriyo ilaahay idinkiisa ilaahay kudmaayo marka waa soo dhaweynayna madaxda cusubne marka in tuulo walba iyo waax walba iyo xaafad walba iyo xaafad waaxeed kastaba in culamaa diinka iyo dadka waxna ka xirmaan waxna ka guntamaan odayaasha dhaqanka ganacsatada akhyaarta dadka sharafta leh walaalkay adoo maadsan wax yar ka bacdi igu socon insha Allah dad isugu yeer degmada aan 16 degmo isa soo doorto hadda si bilow marka barnaamijkii doorashada Allah hayda dilay kudmaayo wax dhaqan cusub la imaw oo dhaqankii hore ka duwan oo hadii la kudmaayo walaalkay wax yar ka bacdi igu socon insha Allah in dadku ay taladii dalka wax ka yani وحكا مارتي مامولان دلكي سي لو هيلو oo wada jirka si gobolkii banaadir caasimadii ay nabad u hesho oo Soomaaliya tusaale fiican u noqon karto laakiin may dawladda Turkiga lacagta faraha badan ay ku bixisay bilicda caasimadda magaalada Muqdisho adigoo xilligaaga aad joogtid aad iyo aad baabuurta cagafyada wiishashka yani qalabka ay bixisay iyo lacagta ay iyo laamiyada iyo bilicda magaalada ay ku bixinayso aad iyo aad bay ugu maadsay iyo diyaaradaha cuntada ay ku soo rarayaan nafaqaysan aad iyo aad ayay ugu maadsay iyo lacagta ay keenayaan walaalahay aad iyo aad ayay ugu maadsan yihiin Soomaalida qurbuna aad iyo aad ayay ayaduna ugu maadsan tahay wanaaga iyo sharafta ay dalkoodii hooyo iyo hadii la kidmay ay sameeyeen marka gaashaan la sare saacid in general adu magacaawida ninka geesiga anigu waan ku talin hadii la kidmay oo si maartay general buuxa uu noqdo maxaa yeelay asoo gaashaan la sare inuu xukumo kabtarno ama hadii la kidmayo ama saddex alif layaal ama rag lamid ma waa in darajada ciidankii aad xurmaysa oo general aad sisaad ilaa ku idmaayo maadaama nin geesi uu yahay haliyay ku idmaayo taasina waa taas ragga kale hadii la ku idmaayo مثلا سامبلولشه hadii la waa wiil ingiriis hadii la ku idmaayo
أدرجع لي يقول سعودية هدي كود ما يدوتو هدي بارك الله فيكم وهذا السنة هي ويل هدي كود ما يوم وهدي سامبل الشيء واتقنان هريب الشقة مسوقتي وأنا إنجليزا عندما تبركوا دي سالة سعطان صومالية وحى يعني قيبوا إن كان ذلك إنجليزك أو جميس عصوبي إنه جميستا marka talada Nikito inaynu kala wareegno ayaa la inooga baahay marka Sambal shadu waxa qabanayo anagu maxaa ku diidaynaa hadii la kud maayo all right and hadii la kud maayo and adar gacaliya iikaadi wax yar iikaadi hadii la kud maayo adar gacaliya wax yar ka bacdi ugu socda hadii la kud maayo aad ba masanta تليها حوق دلك عرفيد اوي marka walaalayaal taliye ku-xigeenka xooga dalka Soomaaliyeed cirfiidna waan helayaa hadii ay kudmaayo general cirfiid waan helayaa hadii ay kudmaayo hadii ay kudmaayo waad garanaysaan hadii taliye ku-xigeenka xooga dalka loo magacaabay xoogaa ka bacdi insha Allah xoogaa ka bacdi عرفيد وان هلا ان شاء الله تعالى ولا ليال مركا وويلشين والله مقعابي جود اوكي ما حما هو ويل الصوماليه ثاني سالسيو مدحوينو حق بقول ليهي انو سو مقعابو رج اسو امسن يهي اني لا شقينayaan waa min xaqi hadii ay gudmaayo inaguna wixii khayr iyo wanaag ka diidamayna hadii ay gudmaayo general عرفيد waa kana hadii ay gudmaayo وطلياشين واكوانا ولا ليال عانود واكنا عرفيد وكاسا مسوي عانود كان هدي لا يكون ماي انا بس كو خلدي كان عانود قياسي كاسنا عرفيد بان قياسيه ان مركا سامبلو الشيء يساعد هدي لا يكون ماي ايو جنرال ساعد جنرال بنداي هدي لا يكون ماي هدي لا يكون ماي marka Allah kula garab galo marka dawladda Soomaaliya in xal dagaal uu keen maayo xalku waxa weeye nacam precautions kala qaato itaxadar la qaato nabadgelyadina hala adkeeyo defense hala galo laakiin dagaal la qaado iyana lagu degdeg dalaagid ma al-shabaab baa leeyahay muqbaq ma dalaagid ma nacam waxa weeye nabad baa loo baahan yahay nabad loogu baaqa ku celceliye repetition kalsooni hala abuuro kalsooni darra ayaa jirta kalsooni hala abuuro yani hala arko wiil al-shabaab oo safir loo magacaabayo هل أرك ويل الشباب هذي لا يكون معيون تلي عيد الله مقعابيو هل أرك ويل الشباب شلا كسر تري أو قدومي يدق من الله مقعابيو الله مقعابي هذي لا يكون معي قدومي قبل الله مقعابي الله مقعابي شقيه السرعة أقسم الله مقعابي وإحنا تصل الله لا شريعة الإسلام قاعدنا واحد تذكي يعني وين قريب هلا يعني أنا صدقنا ولقي إن ألقى زود تاجنا عقلي ما شيخ شريف باوح قادي وايي او الشباب يقاني او ددنimo يقاني او سو دفيس لو غلا يقاني او ايده قران يقاني او سدا يعني حل ما كين حسن الشيخ محمود آل جديد با كاني واي حل كاني واي او بوقي بعد كسعد waxa loo baahan yahay bayt cusub in la furo walaalayaal nin raga walaalo wuxuu uga fiicay ma jirto walaalo ya walaalo bila gudmay walaalo سيلايا أتراه ولالو هذا نحمينين عبد الولي قاس ولالو أتراه ولالو ضلك هنا قبعين ولالو قارب حيقبع صدق الصنوع بإمارات كله وريكت يا صدق الصنوع يا إمارات لوري يا إماراتكو لوري هدي لا يكون معي صدق الصنوع بعدي ماشي المجرتين من الله يا أبي كرات السوق الناس don't wait ضد بالو بيريا يعني إثيوبيا إسرائيل مريكان يو إمارات كل واحد كان هذي لا يكون مايو وهول صعد هذي لا يكون مايو أو يعني لسلوته واحد حوجا سلمة رجوا يقادنا يعني هذي لا يكون مايو رج الصوماليات حوجا سلمة ويقادنا يعني
ان ان يعني هشيس يعني اي عبد الولي قاس مثلا بقى يعني وقاري هشيس كاس وهشيس اي ولا لهن reer garowe ay ku ogolaadeen in shirkadda b n يعني بي او دي بي وول ay dekada boosaaso kula wareegayso maamulka dekada ay kula wareegayso 30 sano ay maamulaysaa bal u fiirsayaa 30 sano ayay maamulaysaa 30 sano ayay maamulaysaa laga bilaabo maanta 30 years maxaan ku qabanaya anaa 30 sano meeshaan iska leh anaa kiriis waa maalgash anaa iska leh waa dal ku dhex yaala shaqo kuma leh Soomaaliya shaqo kuma leh dawlad shaqo kuma leh ayagu shaqo kuma leh jartan shaqo kuma leh daaro shaqo kuma leh ayaga iska leh Ethiopia ya adigu waad u simantihiin adiga iyo Ethiopia waad u simantihiin adiga 450 mitir dekadu bay ka koobnaanaysaa oo balaca iyo 12 mitir oo hoos dekada hadii la kudmaayo ay shirkadan ay u qodayso igu soo celi xogaa ka bacdi igu soo celi ay u qodayso يعني خرجك كوبا حيا وصدق بقول يصدن يلح مليون أو دولار يعني وجهك كوادنا وحكوبا حيسا لما بقول مليون أو دولار كأمريكان كا أياكو بحيسا إن أفر يلا وطن بلاد أيونا يشيس كاني دكتور الاسمية وكل ما ريا إن واحد شوي عبد الولي قاس وصحيحي واحد شوي وسيرك دكدها سعيد محمد العاقل waxaa joogay cali xaaji baa joogay waxaa joogay cumar cabdirashiid baa joogay odayaal baa la keenay ilaa 300 qof baa la keenay oo ma jirtan yahay hadii la kudmaayo lacag money talks lacag baa shaqeynaysa hadii la kudmaayo maxaa faa'iido ku jira heshiiskaas maxaa khasaare ku jira walaalayaal aan soo aqal celinay kolba baarlamaan meeshan kama jiro yani baarlamaan kama jiro marka reer koonfurkii ayagii ya dayacan oo dalkiiba gacanta ka baxay markaasay duriyada Sheekh Isxaaq yani Somaliland iyo dekadii berbere waa fiicanta good san hore waa sheegay waa fiicanta laakiin waa reer koonfur nimankan waqooyi idinkiiba idin sugayaan war sooyishiyo noo imaada idin kala yihiin war dal midaysan oo xukuntaan oo aad haysaan war noola imaada war de inta yartahay hadii la furfuro maanta baarlamaanka maanta fadhiyo maxaa dalo gacan ku waray صبرها وبريتا أيضا يهود ما كان سنة سو سعدي سليمان يا مريحان يا دلائي كيد ما يقلمد أيضا ما كان سنة يعني فرنسيس ما كان سنة يعني سو دلائي كيد ما أحمد بن كان يصور مرة عيو ما قصنا يا دلائي كيد ما هدان هدر تام برلمان كسوماليا وصل حقيقة بنارينتاس هدان قاسان كالله ضرورين لما نهجي سيدنا الصحيحي هدان لتشوشين هدان لديهن نو sidii baarlamaankii waagi ku meel gaarka ah go'aanka adag uu qaatay go'aanka adag uu qaatay oo uu yirbada Soomaaliya gorgortan ma lahan haddana uu dhaho gorgortan ma leh isla maanta berri weekend uu dhaho no dilay ku naay adar gacali ka dilay ku naay barakallahu fiik uu dhaho hadii kale dalkaas walaalayaal waa ku daayay dilay ku maayo رجنا بارك الله فيك هكسوجين هدي لا يكون معيو واكنا هدي لا يكون معيو عبد الولي قاس عرب كوفيدا حنقبته يهود شيء لا صحيح أنا وكاس ديك سعيد وكاس هدي لا يكون معيو لعق هذا الشيء كولوس بحنا يحوجا للوشة إلى 8 مليون شيء كولوس بحنا يضيعش يلقوا مصلحة يضدك يقعد شيء سنيو عبارة هي هدي لا يكون معيو هدي لا baarlamaanka Soomaaliya xamar waa ku dhan yahay oo Garoweland waxay soo dirsatay waa joogan go'aano degdeg dalkan ayaa xukuma badaha ayaa xukuma xuduudaha ayaa xukuma heshiisyada caalamiga ayaa xukuma tayib ala yaa marag ma jirteen walaalaha inay dhahaan hadii ay gudmaayo war dalka horta igama xigtid tuuladan ku dhashay anu kaama xigo taad ku dhalatay igama xigtid waa degtaa walaashay wax yar walaalkay wax yar insha Allah taala wax yar
dalka wada leena qofka muwaadinka ee Soomaaliga ahane hadii la gudmaayo Soomaaliya lagama xigo meel kastuuna ka leeyahay taladiisana uu ka bixsan karaa ra'yigiisana uu ka baxsan karaa hadii la gudmaayo marka ra'yigayga iyo aqligayga iyo maskaxdayda ayaan dhiibanayaa marka ma guri dhexdiisa qabow ma aha waa boqorka shanta Soomaaliya oo dharkii boqortooyada saaka xirtay sida madaxweynaha Soomaaliya oo labiskii u xirtay hadii la ku idmaayo adeer igu soo celi baan ku adeer gacali isdaalin wax yar ka bacdi igu soo celi hadii la ku idmaayo soo xirtay farmaajo dharkii ayaan anuguna dharkii boqortooyada saakay anu xirtay hadii la ku idmaayo maxaa ka dhalanaya heshiiskan waxa ka dhalanaya in khayraadkeeni oo dhan gacanteena uu ka baxo oo dad shisheeye ay gacanta ay u galaan beeyadii dekadaas laga dhufsanaya Soomaaliya ma xukunto nin walba wuxuu suuq keensado asaga iskale beeraheeni imaaraadka carabta ayaa la wareegay oo wallahi billahi taala iskala hadartaan si indirect ay u gateen beerihi oo dhan dalkii dhan waa gateen liinta iyo kulli iyo meel walba ayaga loo dhoofiyaa dilaa kudmaayo waxyaalahaas cirbar keentayna kamid tahay xoolahaagi dalka gudihiisa lagu qalayaa waa la dhoofsanaya ama waa isagoo nool baa la dhoofsanaya adigu ma lihid wala soo gadanaya wala dhoofsanaya Soomaali dawladda Soomaaliya waxay canshuurta ka qaadan jirtay iyo waxay iyadu dhoofsan jirtay iyo waxay iyadu ka faa'iidi jirtay oo dalka iyo dadka ku soo noqon jiray male waa dalkaaga iyo khayraadkaaga baa la qaadanaya wala dhoofsanaya dilaa kudmaayo batroolkaagi baa la soo baxaya batroolkaagi dhuumihii dekada laga dhoofsanaya dekada dilaa kudmaayo marka laga dhoofiyay lacag bay ka qaadanaysaa dilaa kudmaayo waa dalkaaga dhexdiisii bay adiga lacag ka qaadanaysaa dilaa kudmaayo shidaalkii aad ka dhoofsanaysa dekadaadii dhexdeedii ayaa adiga lacag laga qaadanaya dilaa kudmaayo kalluunkaagi ayaa la soo guranayaa maadaama dalkii waa lagula yeeshay dilaa kudmaayo waa la dhoofsanaya dilaa kudmaayo waxyaalaha heshiiska ay ka dhawaajiyeen oo ninkan hadda hadlahayay oo ciidamada koofiyadda xunta qabay yuhuudka oo carabka qabay waxyaalaha wiil waxa kamid ahaa dhaqaalaha Afrika ayaa ka kobcay halkan dilaa kudmaayo heshiiskan Ethiopia ayaa qayb ka dilaa kudmaayo ilaa Kenya ilaa baalkii dilaa kudmaayo bay rabtaa imaaraadku inay Afrika meesha inaga dalkeena Soomaaliya aynu ka dhisan lahayn oo dekadahan aynu haysano waa albaabka Afrika meesha bawaabatu Afriqiya ayaa dhahaa the gates to Africa meesha Afrika aynu dilaa kudmaayo inagu aynu u noqon lahayn dilaa kudmaayo imaaraadka ayaa la wareegaya oo dekadeen la wareegaya oo dhaqaalihiisi la wareegaya waxa imaanaysa markaas shaqaale inay dekadaan u keensato shaqaalaha caalamka inay imaanayaan suuqul xor waxa loo yaqaan free market inuu meeshii ka furmo oo hadii la kudmaayo la yimaado in hoteelo la dhisto oo sida Dubai oo kale gaala u badan Dubai dhilooyinka caalamka oo dhan hadii la kudmaayo suuq yimaado gabdhahaagi ay carab hadii la kudmaayo gaalo hadii la taano hadii la kudmaayo la siisto waxa imaanaysa in ay kugu soo jabaan dadka gaajaysan ee Afrika hadii la kudmaayo maadaama adu dekadan xukumin shirkada ay leeyihiin ay shaqaale siiyaan hadii la kudmaayo boqolaal shaqaale shabana ay ka keensadaan ilaa Ethiopia meel walba ay way yimaadaan shaqaalahaasi iyo dhaqaalahaas furmaaya iyo petrolkaas iyo khayrkaasna deegaankaaga horta laga qaato oo deegaankaaga lagu la digo oo jirteen ba degi jiray ay ka dhacdo orama degto Afrika yimaadaan Arab timaado Hindi timaado Pakistan timaado cid walba timaado laakiin waxa uu soo badan ay tahay Tigreeya iyo ay u soo qaxaan dhulkaagana laga qaato tusaale cad waxa kuugu ah hadii ay kudmaayo magaalada Dubai gaala u badan gaala iskale geedka ugu weyn ee Christmas kana meesha laga dhiso waa magaalada Dubai buuristaha ugu badan meesha ay degan yihiin halkaas weeyaan marka walaalaha qiimaha yaqaayalow ka fakara oo hamoodina colaad maxaad heli kartaa waxaad heli kartaa 300 milyan ma badna 400 milyan ma badna waxaad sameyn kartaa adigoo oo maamul goboleed ah ba dawladda Soomaaliya u tagi kartaa waxaad dhigi kartaa walaalayaal dalkeeni waa kana dekadan sanan u rabnaa dilaa kudmaayo waa geeskii carabtii ayaynu xignaa ayadoon deyn aan lahayn ayadoon interest usu kugu socon ayadoon dalkaaga aan nin ajnabi uusan kula lahayn ayadoon maaragtay dadyawsha aysan kula lahayn ayadoon badahaagi iyo ciidamadaadi iyo waxaagii aan maaragtay lagula lahayn ayadoon maaragtay khayraadkaagii la dhoofsanaynin inaad tirada anaa dalkaan iskale batroolka anaa iskale gacanta ku haynaya dekadan anaa iskale carabad gumaysanaysaa markaas Chinaad gumaysanaysaa waxa lagu tardamayo 50 years ka soo socota waa badaha iyo dekadaha weey 30 sano laga qabsaday you gone حق دقال حق ميلتري حق دقال حق سياسات waxa lagu dirirayo la 50 years the 100 coming years waxa way waa dekadaha dhaqaalaha adduunka meesha soo imaan doono waa dekadaha hadii ay gudmaayo meel kale ma
أبار يعولادي جاتشا كويستا يعني ضد يعني بافلا دقن أما هذي لا يكون ما فرجيني عروض إلى هذا ودقن أنا كلا تعلين دقالها يضلك يدين دقن تعلين I don't care حقاش اللي ما أنا عدل سنة بس ما شرتين وحلا ياهي ولا لها يا هشيس كان وحرام فائدة يكون وجرته دولة الصومالية أو إذا لا صعدة إذن كويش إذن كأسكره إذن كقاطع دولة الصومالية إذن كلا صعدة أو دولة الصومالية وتا أروح يقدر ورك يقدر يست دلائل كود ماي إذن كدولة الصومالية وتا يا هلا يدين بس و very easy و very simple أفر بقول مليون إسكداية بقول مليون دولة الصومالية إلى سوق ما دين ستة ما أنتي أو دين سوق حتى دين سنين عربت لفت كذا كده ينسدو السعودي أي ترى يدس أنت بنقوسني يا سندات وأوده ما مغلسة بأوده مركا أنت لعقتي أن سوق هذا إنه ولا ريال دكدي إذن كو عرب أرهاية وإذن مامورين سرك أتصل الذين ذلك أنا إسكات هاي أو أدلة ترتمس تشاينا حيوها هاي ستا يدي لا يكود ما هي أدلة يكود ما هي إمارات أو دغالة دي كولا ترتميسا هلا ترتين باللوب باهية بيد هذه ككع حولها هاجي ككع كلون كاجي ككع بترول كاجي ككع قبلها هاجي ككع جيل هاجي يارلو يارجع هاجي ككع دجان كاجي والله ككع لكن هذا ترى أنا إسكالة كده ده معك هذا دلنا فائدة وحكى هذا دلنا يسوى على عليه وحكى هذا دلنا يسوى أنت سوف فائدة إنك وصل نقط حدودها جينا دحرتد عندما هذينا دستد كوعكنا دستد إن ويلش إن صدق صدق كبير عبد الوهاب صدق دمنيا أنا هذا دمنيا يا عروت عبد الوهاب قاصر الصومالي ومصعد والله يسعني بالله يتالله وأمريكان بينك تشويان كل كوريان كل دمنيا حقا بدوش شغالة ملاس يقنع سوق اليوم إلى سام بي ملاس وعن لا هاي برلمان الصومالية أرنت أزقان دق كسر دكدهان لقادن هاي دكدهان لو رجعي العقلان ما هي الصومالية العقلان ما هي الصومالية العقلان ما هي الصومالية ما مرحمه حاسدنمو تلحمه عقدد هي قبيلات بنايست لكن هي كان فتحوا أي ضلي مودية إنت ما رأيتي قبيلات لوجور تشيد أما اللي مودية إن هذي لا يكون ما هي هسبتال دمرك ما كسر بعدين بكل هي أحمد مطعم ضفرت كل شيء قبيلة استعيد أيا دمرك قبل هذي لا يكون ولا يروح معي لكن ما أنت وقع هذي لا يكون معي هكوت على هذي لا يكون معي وحوارا نينك قبيلة سجد هي وحوارا نينك أمحارض دافدا أي قبيلة قوس هذي لا يكون معي وحوارا هذي لا يكون معي نينك دبدلفك أو خاينك أو تشاتوسك أو ييجا أو أي يقول لي هذي لا يكون معي أمحارة لقريه بالأيهاي أو يهود لقريه بالأيهاي أو عرب هذي لا يكون معي ينجس أوردر هذي لا يكون درجس كذا هذي لا يكون معي باوارن هذي لا يكون معي أنا عقلي ما صوب النجي مسكح ما صوب النجي ولا علم ما صوب النجي ريالتي ينقص صوب النجي وحلقوا ترتميه خريطة ديوان قوية صدق كسرنا وصوص عطوا وحلقوا تعلم عالم قوة بدها صوماليا هو استراتيجيك لاند ودولك وقو خطر سوي عالم بدأ وقدر بنا يسنا صدق كوريا صدق بقول بدهن أن يسنوا أنا وأنا مال قصنوا أنا وأنت هذا صوب النجي عرب حنا أورها يخاينا فري ماركت كفرته السوق الحر هاي لا يكون ما يمحات كايسة توحبا هلا قد شوقو ولا ليالو هلا قد شوقو بالنا يهدي لا يكون ما برلمان الصوماليين هدو برلمان يهاي قوان عدق بربرك لي يسكو مشغول بربرك لي صح بربرك رجع حكا كيري الساق أياك كيري سوماليان رجع أو كل الدولة الصومالية وحلمان هذا وقوي كلمة بدن باكيري واتاكرسنا هدي لا يكون معي and Texas سودو هلو سودو ولا لقى عليه وبقر شنط صوماليا أو حرتي لبس كي بقرطوية حرتي ونا باقي لما سوماليين إنه يجيسو عفيدو قبيلاتنا أي كتكتو دمتنا كوضا شقيسو سوى العلم أول شقيسو ما حد ورقتا إن إنهم بديهن يبرجين يدقالهن يمن مدهن يحدودهن بد يبريه هو إلى الصنو هذا عاد فترة بالسكيل عليهم ما حد ورقتا مدحويني الصومالية لبس يطوطيه أيوه حرتي سدا أنا وما أنتي لبس كي بقرطوية عشان الصومالية أنا حرتي
wuxuu ugu baaqay al-shabaab inay haddii ay ku idmaayo si islaamnimo ah ay u yimaadaan xilalna loo magacaabi doono dowladdu waa tiraahdaa laakiin wax facts oo ama dariiq run ah ama guddi loo magacaabay oo lala tasanayo boqorka shanta Soomaaliya oo hawshaas ku jirayna ma jirto marka in caadifad iyo waa dagaalamayna iyo waxbaan dilaynaa wax ma tarayso generaal la magacaabay taliyaalkii baa la bedelay nin la bedelo wax ma soo kordhin mayso haddii aan dadka Soomaaliyeed kuwa mucaaradka iyo kuwa kula jira ama kuwa qabyaaladu dilootay oo iska soo horjeeda ama kuwa mucaaradka oo magaca diinta ku gabanaya ama lagu khalday ama ay dhabta ka tahay laakiin si khaldan wax ku doonaya kulli ma ku baaqaysaa gogashii aan ku baaqay maskiinka alle Soomaali dib heshiisiin in loogu baaqo oo gogol nabadeed ay isugu timaado ma ku baaqaysaa waa ku baaqaya gogol nabadeed in la isugu yimaado waxa kaloo saaray dowladda madaxweynaheena farmaajo iyo khayre wasaarihiisa in loo daayo talada asagaa dooranay asagaanu magaranaysaa codkeena siinay wuxuu magacaabayo iyo siduu nabadda u keenayo iyo siduu u shaqaynayo in loo daayo waa midda labaad ee dekenaha Soomaaliya waxa dhammaantood waxa xukuma madaxweynaha dakhliga ka soo baxana madaxweynaha xukuma in gacanta loo geliyo ciidamada iyo wax walba oo mushaaraad qaadanayana asaga u siiyo sida ciidankii wasaaradihii wax walba midda labaad oo kale kaaha la gelinayo waxa weeye boqorka shanta Soomaaliyeed hadda qof baa maaseed soo diray dabcan hadal caaya ku yiri waxaasoo kale ha u jawaabi maya sanadkii baan halkii sanaan marmar furka xoora anigu wax ma qariyaniyo waa yani markaan furka xooro yani cuqdad ma qabo waa ha baan ka siiyaa waana cabdiskooda ma garat عقدات لكن مالي ما قرأت ما عقدات لا بس يعني بعشرة ما قرأت داير عسو يو هدي لا يكون ما يا عرب يعني ما يغاس قبل لا ضاي ور عصب هذا رو قاعد يا مرخاتي هذا هيسن سو قذف ما ارنداس ما يفير ولا لا قاعلي وحنا وعويه ورقص كدعي وحنا وعويه ما واحد رتي يعني داير على سو الشرقرين يا عرب يا مساسد واحد كم مديني خليسيين ما واحد رتي ايغو اسفوله اعوذ بالله بس هذيك لو قذف والو جدلها يا ولا له فير ولا يعني حشر الله أنت وإيماننا إذا لم تستحي فاصنع ما شئت هذا يحسون واحد ربتد سماه إيمانك ضعيف يبقى كيني كرا وحكيني كرا يعني دقنك قالده أو لو دحجرو وحكيني كرا إن عقدد أو كقاضي دلنيردي دقالدي سو أركي ما دام قرعنا سو أركين إنay dhiig badan arkeen inay naxsan yihiin inay wareer badan ka qaadeen siyaalo badan oo loo waanin karo loogu aqli celin karo ayaa jirta oo hadii ay ku idmahayo loo sixi karo laakiin midaan khalisnimada waa qadaf hadii ay ku idmaha hadii aan afar marxaati la haysan ma garad دوالا يري باتري بواحد يصير مرخاتي عبد يصادو هذا محكمة هذه هذا بقول كشمت الصومال ويدين كانوا مرخاتي ما كيزن كرتا مرحبا مرخاتي هذا كيس المركز حكم كي ويانا جان هذا كيس ويدين بين لو بندقون يسا أولئك عند الله هم الكاذبون هم الفاسقون مرخاتيga hadda ka bacdi lama yeelayo wala taqbalu lahum shahadatan abadan marka markhaatigi baan ka sugeynaa ma garad markhaatigi waa lagu hayaa dad badan baa kool ku soo gelinaya telefoonkaaga la waayay waxa la waayay meel laga soo xiriiro waxa la weynaa meel aan xaqiiqda kaaga sheegno waa hadda dadkii dhan baa ku soo gelinaya ummadda dhan baa ku waraysa meeshaan kiiskooda dhan la soo bandhigaya hatta mar isku dhaceen oo istaaweeyeen baa jirta oo ka todoba galay waxyaalo badan baan ka haynaa kiisasa marka labada wiil inaan
ما قرتوده بحال لو قلي سيلو قلي قرتوده habeen bay marqaameen khamri bay ka dhargeen marka way isdileen laba rays gaarsiiyeen habeenkaas baa gartoodii hawshoodii la arkay oo hawl soo banaanka timid dowladda isha waxay dowladda lacag bay uga qaataan oo waxbaa khalismeeyay waxbaa la siiyaa la yidhi waxbay qaadan jireen marka kiiskoodii waa waagaa dheeraaday waagaasa dadku aad u wada bartay بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك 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 هذا بهتان عظيم أنا أقول لها بل صاعد يا صاحبه وهدي أرنت أصنبايتي صاعد ما قرت أنا وأرنت أصنبايتي حقيقة ما قياسية لكن ما هو هدي هذا وذبتدو مرخاتي هيسد يعني ولا أقبل إياه هدي أيساها إن لا أقبل ميو وحاصل ولا صاحب بين يا قف الوقت واحد اللي قف هالعيب قرية اللي هاي وحو قرية الذي تون عيبون marka ayaga ceelaha qari kari waayay ayagii baa moogta banaanka iskeenay ayagii baa imaanka baga qaaday ayagii baa xishoo kari waayay ayagii baa madaxdii Soomaaliyeed iyo culimadii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed baa sharfi waayay marka saa daraaddeed inaanu banaanka keenno waxaa nagu jirrabaya inaanu markaan aragnay foolxumadii ka shaqaynayaan ma la dhihi karaa waa foolxumadii ka dhalatay aabbayaalkeen iyo odayaashii dalkan generaaladii iyo ganacsatadii iyo odayaashii dhaqanka 30 sano isdagaalayay mirihii ay dhaleen qayb ka mida weeye maadaama dayac iyo dhiig iyo balaayo ay dhalinyaradaanu soo arkeen iyo arxan darro dadkii waaweyn ay sameeyeen waa mirihii ka dhashay ma la dhihi karaa maxaa dhacay waa la dhihi karaa sababtay tahay nin guri nin leeyahay ilmo ku dhashay muxuu keenayaa hadda waayahay odayaashii baa joogaan ku yidhi raggii generaalada ahaa raggii dadka laynayay baa jooga kuwii dadka laynaya joogaan ku yidhi hadii ay ku idmaayo waxaa jooga generaaladii daarood kuwii hawiye hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dadka laynayo dhacayay oo dooxayay yaa maanta wada madaxa caruurtaanna raggii xilligaas ilmo yaryar bay ahaayeen dhiig badan inay arkeen ayaguna marka yani xishoodkii uu lumay oo qaabdarra ay dhacday ma kula tahay maxay u dhici weyday qaabdarra maxay u dhicday maxaa horteeda midda kuusha gobol hadda aniga jooga waxaa joogaan kuusha saka dhacday baan kaaga warramaya in madax Soomaaliya ka oo saraakiisha Soomaaliya ka tirsan ragga qaboleyaasha ka mida laba ilmoodu dhalaba isguursatay waa la yaabay waxa la wax kala ma waxa abiye xaaraanta way qofka ilmu xaaraan ku soo qoro oo la siiyo xaaraan wuxuu doona ka imaanaya sida baa xaaraanta waxa weeye muuqda waa ka ninkaas ma sheegi kartaa ninkaas ma yaad magaciisa ma sheegay waa nin tolkaaya ma sheegay nin daarooda miya ma ya loo gudbiyay waa ragga weeye haay marka waxa ku بسم الله الرحمن الرحيم واقرتي marka waxa weeye waxa ku sheegaya niyo maxaad ka leedahay marka dawladdu maantay ciidamadii taliyii booliska waa la magacaabay kii nabasugidda waa la magacaabay kii xooga dalkan militarigana waa la magacaabay waay loo magacaabi waaye taliyaha cirka iyo taliyaha ciidamada cirka iyo taliyaha ciidamada badda waay dalkan loogu magacaabi waaye si ciidamadii badda loo dhiso madaxweynuhu arrintaas maxaad kula talinaysaa رجع على دستاي إلهي بفرج كفر نسوا إلا دستما هم وين للهايستو هاي أمبيشن هم العالية للي ما صما الله مقعبه الله وريها وش هذا قبصه اوكي تاس رجع ميليتري اوكي قدام بين صومالي هشيس يا نبض يا ولالنمو يا اسلامنمو يا جماعه انay isqabsato iscayrsi wax manama tariye ma ku baaqaysa maxay ta walaalo Soomaaliya haysta qofku oo fahmi waayeen 26 sano waxaan ku jirnaa iyo qaxooti iyo dhibaato iyo qarax marka waxa weeye marka ugu horeysa waxaan haysatay madaxweyne hadii laba isku qaadasantana ma hagaagaysan madaxweyne iyo madaxweyne haatan madaxweyne waa ka baxay madaxweyne cadaalada iyo maamul cadaalada baan helnay oo ku hore dhaaro laakiin dagaal madaxda jirta oo muqdisho la yiraahdo mid ku shaqeyn kara ma ahan way fashilaysaa laba dowladood fashilaysa waxaan leeyahay Abdullahi Farmaajo dul maqlayo madaxweynaheena Soomaaliya inuu ka raadsado magaalada madaxa kale awood uu leeyahay
hadday doonta tuulo ilaa ha noqotee inuu noo geeyo oo halkaa lagu ilaalsado laakiin dowladda noo badinayso shacabixmaanow maalin walba qarax iyo muqdisho dhexdeeda dowladda soomaaliyeed baa mise dowlad muqdisho saashaasaan ku weydiiyey ra'yigaas waan tixgelinaya laakiin haddaan kula wadaago sooma fiicina in la dhaho maxaa caasimadda ka khaldan caasimaddu waa dhul horta hore dhulka ceeb ma lehe dadkii deganaabaa baa khaladkii samaynaya soo maaha okay dadkaasi okay aan kula dhamaysto okaad dadka meeshaas degan qaraxan maxaa ku kalifay maxay tabanayaan in yani anigu macallin baan ahaan jiray muddo aad u dheer macallinku waa problem solver not a problem maker macallinku dhib ma abuuro ee dhib jira ayuu xaliyaa ma garatay marka madaxweyne markaad tahay macallin oo kale waa inaad noqotaa yani oo aad maaragtay yani feedback aad baaritaan samayso oo ardayga kan aad wax u dhegaysid ma agoonba ma hooyadiisaa dhimatay ma aabihiisaa dhintay saaka ma quraacday xageebu seexday wax ma cunay wax ma cabay ma la garaacaa ma la dilaa ma la xaqiray ma la yasay ma jiran yahay ma niyadda laga dilay ma macallinkiisaa xun يعني إلا بارو دات كان مقدشة محومة لكن دات كان مقدشة محي ربان إلا بارو سأوجد ما دام تليه قدومي قبل كأويل قربة شو أم عابي وبيش أبجالة أنشالي ثابت سفارة درجة من عتويرك الشقيرية أوكي it's good لكن محلو بهاي سلحية طبعا كي دقمو دلك مقالة عاصمة النبض لوجهله madaxweyne qorshii aan soo dejiyay waxyaalo badan buu ka faa'iideystay haddana kan ka faa'iideysan lahayd jaala madaxweyne kalsooni waa inaad ku beertaa shacabka magaalada muqdisho ma aan ku dhamaysto waxaa marka anigu aan codsaday in maadaama la magacaabay guddoomiyihii gobolka in wixii intaa ka sokeeya guddoomiyayaalka degmooyinka iyo waaxyaha degmooyinka in dadku ay isa soo doortaan oo degmo walba culimadeeda odayaasheeda ganacsatadeeda haweenkeeda dhalinyaradeeda siyaasiyiinteeda isu tagaan ayagu dad ay ku kalsoon yihiin ay soo doortaan ayagu ciidamada ay ku kalsoon yihiin ay keensadaan dowladduna la dhisto lagalana xisaabtamo wixii khalada oo ka yimaada markaas ka bacdi taas maxaad u aragtaa waa hadal wanaagsan laakiin mid baan kuu sheegayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay qofkii soo sheegay hal gaari oo qaraxa waxaan siinayaa $100,000 noloshiisana waa seefgaraynayaa buu yidhi oo waxaan geynayaa buu yidhi dalalka hadda maraykan iyo yurub iyo canada iyo meelaha maaragtay soomaalidu inta badan aado ayaan geynayaa buu yidhi anoo noloshiisa eegaya arrinkii noocaasa wuxuu noqday arrin aan weligiis madaxweyne ku dhawaaqa aysan jirin qof walba oo nacfi daraynaya ama lacag daraynaya oo islaa ama daraynayay amnigiisa in wax loo dhimana uu ku dhiisan karo laakiin reer muqdisho ma ay yeelin maalinku hadalkaa yidhi waxaan ku yidhi dadkan waxbay tabanayaan baan ku yidhi waxbay rabaan waxbay rabaan dowladii waa fadhida dhaqaalihii dhan baa qaadanayaan maalinkii waxaa soo gasha sanadkii intaasoo kala biyan baa soo gasha muqdisho ay qaadanayaan maamulkoodii iyo dowladii kasta waxbay la qasayaan waxay taban karaanba ma jirto may waa taban karaan 2 milyan iyo dheeraad qof baa ku nool dad aad u fara badan baa meesha jooga dadkan dowladii ma gaarin maamulkii dowladdu ma gaarin wanaageedii ma gaarin madaxtooye dowladdu ma dhaafto haddaa run rabtid ma garad dadkii dowladdu inay gaarto oo 16 degmo ay gaarto ay degmo walba si gooniya ula shirto oo madaxweynuhu laftigiisu la shiro degmo walba uu tago 16 degmo oo uu la shiro oo uu dhaho waa kana ninkii gobolka banaadir haystay waxaan idinka rabaa degmadaanay soo doorta guddoomiyihiinni ku-xigeenkiisii kii labaad soo doorta yani idinku isa soo doorta madaxweynuhu cuqaashii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii iyo ganacsatadii iyo degmo walba degan iyo dhalinyaradii inuu isugu yaro dhawar waxaa rabtaan sheega wana idinkaas taladii gacanta u geliya ma kula fiicanta maya waa loo magacaaba rag baa loo magacaaba hebel baa idin xukumaya la dhahaa laakiin ayagu ma doortaan waxay rabaan may u kaadi guddoomiye magaalada waa la magacaabaa laakiin waxa kuu sheegaya ku-xigeenada asagaa magacaaba waxa ku-xiga asagaa magacaawda ii sheeg kuwa degmooyinka xukuma oo haddaan la rabinne soo dhibaata ma imaanayso waa wiilal ayagaaba dee
ما قبيل بس انت قبيلته دي قبائل كانوا دول هذا وايا قبائلك لفتيس إلا تلقى سوما فيعنا يا دتك الدجان كدجنا أنا هم رأيت ما إن مدرسة وحنا غلط شمس سبي هم رأيت ما ما قدومي قبل كوالا مقعابيبا دق موكستا إن لغلط الشعدو دتك الدجن قضياشة نبضوندا علومدا عقاشة سياسيين تا دلنيرada ganacsatada waxgaradka in laga la tasalo wakaalaya isu yimaada afdort yaad ku qanacsantiin in la dhaw sama fiicna ما يقول في عنها لكن تعرف واحد مرينا يعني قف ضدك سكو هذا في اللي ما بقى يقول دور الفيدرال كمان غير حسني ما دور انا ولكن هو حسنه صدق يبقى رفضيه ضدك دي قف غاف وضح دورته ابو غاف وضح مقعه واحد بقى هذا ده الصوماليين اللي يكتب كميمسن الشخص اللي يكتب ده شخص ما هنبا ومقدي halkii aad deganayd in la isugu yeeraan ku yiri culimo awdiinkii kow ay ka tahay odayaashii nabadoonadii war degmadan idinka degan iskuulo baad iga taqaanaan inuu dhow madaxweynuhu korontaad iga taqaanaan insha allah wadooyin baad iga taqaanaan biyo nadiif aad iga taqaanaan isbitaalaad iga taqaanaan qalabkii ciidamadaad iga taqaanaan mushaar baad iga taqaanaan shaqooyin baad iga taqaanaan war madaxweynuhu inuu sabada xalaalaadina saa inta degmo walba ula hadlo 16 degmo walba dhismaheedii iyo quruxdeedii iyo bilicdeedii baad iga taqaanaan wakaa turkigu $1 billion uu bixiyay magaalada lagu qurxinayo madaxweynuhu inuu saas la yimaado oo dhow degmo walbana qayb dhalinyaradeeda shaqaalaheedii way helaysaa wasaaradaha kala duwan bay saala dhoo ma kula fiicanta madaxweynuhu inuu hurdada ka kaco degmo walba dadka la tashado qurba joog yaacaysa oo ka noqonaysa baasaboor haysata dalkana ma taqaanee duur joogta iyo dal joogta inuu la tashado sama fiicna way fiicanta laakiin mid baa kuu sheegaya information baa kuu sheegaya war cusub hadda kuu siinaya hay shirkadda la yiraahdo hormuud ma taqaanaa oo ka dhisan magaalada muqdisho war bay soo saartay waa dhaxaasa hay markaasi dadka ku dhex jiray baa warka soo banaanka kusoo saaray waxaa jira wasaaradda magaranaysaa qaabilsan baa jira xagga nadwaagay magaranaysaa qaabilsan telefoonada iyo wasaaraddii ma shaqayso lacag baa lagu harqiyey ma shaqayso lama ogo inay shaqayso saa daraaddeed waxaa jiray baa la yidhi annagu dalo nooguma jirto in soomaaliya dowlad ka dalabto tani muqdishada dalo uguma jirtay laakiin dad kale way rabaan runtada ganacsi aan haysana iyo waxaan haysana ma helayno haddii dowladdii ay samaysato qayb telefoonaa iyo waxaas haysa annaga lacag heli mayno annaga fursadda ka baxayna marka saa daraaddeed dagaalaheenu marka faa'iidadeenu aan ku dagaalna bay dheheen si aana dowladdu ay soo awoodaysan ay magac u noqoto taas hormuud kaliya maaha xawaaladaha kale oo dhanba shirkadaha kale oo dhanba soomaaliya ka jira oo dhanba fiiride hadalkaa kaaga baxo waxaa kaloo jira dad bahtidooda haysta guryahooda haysta ma doonaya marka dowlad inay dhalato fikrad kale aaminsan yahay wuxuu ka aaminsan yahay dowladnimada inay cadaalad imaanayso in gurigiisa laga qaadayo anigu waxaan dhihi lahaa ma garanaysaa dadka soomaalida guryaha laga haysto oo hantida laga haysto dadkaan reer muqdisho ku raaligeliya inay hanti uruxiin siinayeen bal wax keena in la dhaho waxayga naga haysateen walaal la gacaliya dhinacaas guryaha iyo hantida muuqato oo la kala haysto hadday aan lahayd beero iyo hadday aan lahayd guryo walaal dhulkeennu waa yani aad buu u weyn yahay baddeena etoobiya waxaa qaadanaysa kenya xuduudan gobolada dhexe ilaa baalkii waxaan ka warayaa ilaa iyo gaashaamo ilaa iyo waqooyi galbeed etoobiya gudaha ay usoo galaysa ina ilay weeye etoobiya kala maan waa ina ilay calaamaduu samaystay gudaha soomaaliya usoo galay ilaa iyo gedo baddeeni gacan nooguma jirto hawadeeni gacan nooguma jirto xalane inta laga dhistay hoteelo iyo guryo iyo baarar iyo dhul ilaahay ayaa naga badan haddaan iimaan leenahay hal ceeloo batrool oo aan qodanaan ugu filan war ninka maskiinka oo gurigiisa laga haystana hala siiyo dadka guri la-aantu haystane dowladdu housing bayba samaynaysaaba multimillionaires baa noqonaynaa waxaa la gaarayaa in la dhaho waryaa lacag rabooy sidii libiya oo kale haddii lakoodna qadaafi xilligiisii qof kastoo soomaaliya islaan kastoo uur leh mushaar uu qaato asagoo gurigiisa fadhiya haddii lahay kuidmaayo oo welfare systemkii la furo marka waxaa weeyaan waa la dhergayaaye yaan si xun loo waxayn intaan isku jeedno barwaaqa waa buuxdaa baddeennii baan kalluunkii yani oo hadda leeyahay wasaaradda kalluumaysigu inay la soo degto doomiyaha kalluumaysiga ay la soo degto weligay maarkin cabdiweligaas oo 20 doomood oo keenaya haddii lahay kuidmaayo kalluumaysiga ما أركي دينا كلا ما أركي كوا كلا ما أركيسيد العقب على صودا عيا بنجيد أدون كلام شمالية سامبيا موزمبيق ببزنس لا كشانية إلى يدبي بزنس كانوا حبالك على كل مقالة مقدسة قبل بيننا مقالة مقدسة ولا عليهن بلا هاي نوتم بيستو أنت تلا كلا يستو يوحي لك كلا يستو وعي كده لنا يستهشيس إن أمضي أي هشوا سيدا
heshiiskii aan ku baaqnay ee ahaa dib u heshiisiin guud dowladda Soomaaliya waa inay ku dhawaaqdo dal iyo dibadba la isaga yimaado culimo iyo caamo la tashado maxaa naga khaldan dastuurka Ilaahay shariicada islaamka aan qaadano koow aan walaalowno aan iscafino hantidiisu celino wax walba aan qaybsano aan dharagno aan nabad ku noolaano waa in walaalnimo la muujiyo madaxweynuhuna uu ku dhawaaqo waxyaalo badan asagoo dowladnimadii iyo systemkii ugu takhasusay ee dowlad wanaagga wada haddana dhaqankii Soomaaliyeed iyo habkii nabadda loo raadin jiray iyo islaamnimadii waa inuu xoogga saara taasne oo lagu heli karo Soomaalinimadii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii lagana bilaabo caasimadda oo la isugu yeero cuqaasha caasimadda nabadoonnada caasimadda علماء عاصمة أبوانا عاصمة دليرة عاصمة سياسيين عاصمة كل واحد سوير مدحوينه لا تشهده كلا تشهده بالعلم مقدسه هرمرين عاصمة هرمرين دليرة هرمرين شقالة هرمرين يعني ودوينك هرمرين نبتجليدا هرمرين بيجلين يكونون كل كلا تشهده له بهاي مدحوينه كلا تشهده أو واحد وناك مدحوينه وصابه نيجو مدحوينه شالله مدحوينه أرنت أسقاده لا تشهده دقمة والباء أيده هاي الصدرات aad baad u maasanta ugu dambeyntii Soomaali abaar iyo colaad baaysta isu gargaar ma leedahay maxaa soo baaqaysaa horta Soomaali abaartii colaad Allah ka saaro boqolka shanta Soomaali anu ku taageersanahay horta khayr baa ku rajeenaya talabaad oo kale waa runta in culimadii uqaashii dadka reer Muqdisho isku yeero nabad loogu baaqo way miinsan tahay in loogu daro waxa haysataan qaata xalna loo keenay yiraahdana ayna waa ka sii fiicnaanahay oo taas loogu daro hadal qaasi halkaas oo dadka qabaare talabaad kala ku sheegay waxa weeye boqolka soo su'aasha ku weydiinayo marona ku weydiiyay madaxweynuhu wuxuu yiri war qarax magaalada ku soo batay hada waxa laga qaraxyo badan ee qof badan dhigi doonaan xaaladdu ay magaranaysa dowladda ku xumay qaraxa oo magaranaysa farmaajo amniga wax ka qaban waayay farmaajo amniga waa nooga sii daray wax noocaas walaalo kale ayaan khadka siinaya aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay ka soo wacaya Houston Dallas magacaaga muxuu آه يا دكتور بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا ورية صادق أيام كقبنية هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورية صومالية صادق صدق ولالكي كولومبس مية جوتا مانتي صدق سبب ورقة حلالك إن مدحوينها الصومالية أو كنا واقعي أو عرفيد ساعد سنبلولشي عانود ثابت حلالك المقعابي أو قوليه وسيردنا أي مارتي أنسحيين مدحويني أو توتوحرتي باقنا وشدي على الشباب إني نبض دقاتان يبقى قشنت الصومالية أو كباقي قول نبضيد إيو قبل كبنادر سي قروح دي سي النبد دي سي ورمركز السنغوتو إن لغلات تشهد الدقمة والبا إيو واح والبا ayagu inay isa soo doortaan ninka gudoomiyaha degmada u noqonaya ayaga lagala xisaabtamo amnigoodi ayaga qarashkoodi iyo dhaqaalahoodi iyo maamulkoodi iyo qalabkii militariga ay helaan iyo kii booliska iyo kii nabadsuginta wiilashoodana maaragtay dowladuna aysan ku xadgudbin oo dad badan oo magaca al-shabaab lagu xasuuqo ayaa jirta taasna dowladda lagala xisaabtamo ayagana cabsidu ay ka baxdo oo ayagu aba ay taladii gacanta loo geliyo see u aragtaa arrintaas odayaal iyo culimo iyo kulli maxaad u aragtaa جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو حقيقي ضد اليال أيها استا ومدحوينها انت بدن هذا قاردك وحكو حمنها عند الفشل وي وسوعيتي لكن دخل التلياشي سا iyo asagiiba maanta waxay go'aansadeen in wadiidaysa inay hore u socdaan waxaana madaxweynaha ku baaq dagaalka ana kooxda al-shabaab nabadiidka ah هذا وطن كم بركان وفوق لا يعمل حد دجال وحلا تغيير وح ديجين بقى هذا قفكي معارض سن أو قبيل كي وحلا ما تين هو معارض سن أو ما عنده وحلا ما جعامي دجال كخد حموق هذا رف دين قبيل كا مركز آية ذنب وحلا تيجي دجال كا وأركو معناها قفك الوقت إنه إسكها لما في عنه قبيل كي وحلا ما تين كوري أنا جيت على شيء بوشتري هذا شيء جيتي دكتور يا عبد الله قاس وحاول يصبح ولي تحت دجالك مو نقتخم قال ولي قال لي انت الوزراء هذا افكار مركو تحرنا وكم ضدكيسا كاسنين قرنا لو يقرا لكن قري عبد الولي قاس يا عبد الكريم قال waa ka qayb qaateen dagaalkii gaalkacyo shacabka walaalaha lagu xasuuqay bay ka qayb qaateen ayagoo tuutayaal qaba iyaga ma gelin ciidan baa meesha dagaalay in ku taxabad hogaan ma gelin laakiin ninka farmaajo
farmaajo wuxuu uga duwan yahay asoo waxaa lagu arkaysa furunta dagaalkaas ku arkaysa asoo madaxweynaha aad arki doontaa asoo furinta hore dagaalka joogo waxaana waa u dhalasho ma aha waxa moogtahay layska keeno wadanimadana waa loo dhashaa okay farmaajo waa shaksi keligiisna wax ma qaban karo al-shabaab waa wiilal qoryo wata xeryo ay degan yihiin oo meel gooniya ma jiraan waana wiilasha Soomaaliyeed wiilasheeni weeye ka xagga ku dhimanayna waa Soomaali ka xagga ku dhimanayna waa Soomaali waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kugu dhimay si guud ama kuwa qabyaalada ama kuwa mucaaradka aan dhano al-shabaab iyo wixii lamid ah in Soomaali ay midnimo ku baaqdo iyo heshiis ku baaqdo la isu yimaado oo gogol nabad madaxweyne ku baaqo war walaalayaal maxaa naga khaldan maxaan kala tirsanaynaa si run loo wada hadlo oo runta la isu sheego ilaa xabad wax lagu keeni waaye ma kula tahay mudane soomaalida weliba marka laga hadlaayo nin xoog ku haysta oo xabad san kaga geliya maahane dee runtaa fiican hadii kale isqaqabsiga ma dhammaanayo laakiin marxalad dagaal in lagu dhawaaqo madaxweynaha waa ugu saxsan yahay in marxalad dagaal la galo nimanka nabadiidka la xallufiyo qabyaaladiista xataa ninka qabyaalad ku dhawaaqa in la xiro ugu yaraan haddii aan la dilin waxaa wanaagsan in markaan gacan bira la isku adeegsado because waxaa waaye qabyaalada waa sii soconaysa 2017 lagu jiraa ma fahantay hada waaye gacan bira si loo adeegsado shacabkaagii inaad kasbato oo gacanta ku dhigto oo qalbigoodii kasbatid oo kalsooni aad ku abuurto sooma fiicna mise waa jinni boqor inta la iska dhigo anigu waa boqorka shanta Soomaaliya haddaan iska ordo waa ila kacaysaa shacabkayga inaan kasbado ma kula fiicanta oo aan dhaho walaalayaal degmooyinkii Muqdisho magaalada caasimadda ugu daran 16 degmo warbal maxaad rabtaan maxaad u baahan tihiin maxaad tabanaysaan maxaa la idin dhimay yani systemkii hore bal dariiqii hore aan bedelno xoog iyo qabqab iyo gala iyo ka baxa iyo agajuuleyd aan ka baxan nacam ciidamadii waa shaqeynayaan nabadii waa shaqeynaysaa laakiin haddana in la isdabciyo oo xoog wax ma tara kaligiisa xeel baa loo baahan yahay dadkii Soomaaliyeed ee nabadda jeclaa sidii maxkamadaha qabqablaha yani diiradda gaashaanka u daruuray in la dhaho degmo walba kaalay adigu ismaamulo nabadaadi ka shaqaysa ma kula fiican tahay nabadda waxaa waaye dadka nabadiidka hadda waa kasii dareen maamulba qaraxay magaalada muqdisho cid ka naxaysa malaha dadkan dhahaya dee hal qabiil baa laga safay xilalkii maanta oo dee hawiye baa laga safar lahaa macnaha magaca in la qarqariy xataa ma aha hawiye laga safay dee hawiye waxa hadda qaraxyada lagu geysanayo ee magaalada muqdisho hawiye weeye waana macnaha dadka macnaha halkaas ku dhimanaya waa hawiye marka inay dantooda qirtaan oo qof kastoo loo keena ay taageeraan iyo dantoodaba ku jirto wayna taageereen hada dadka meelahan kaga qeylanaadaay xil baan rabnaa xil maba qaban kartid magaalada muqdishona ma taqaanid degmo uma taqaanid luqluuq uma taqaanid ninkii luqluuq u yaqaano oo degmo iyo xaafad u yaqaana haddii loo magacaabay okay ثابت baa loo magacaabay waa nin dhalinyaro waa nin qurba jooga kuwa duur joogta oo dalka jooga in la soo doorto oo degmooyinka degmo walba la dhaho odayaal culumo dhalinyaro ganacsato siyaasiyiin inta la isugu yeero degmo walba madaxweynuhu la shiro isugu yeero asagoo wata duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir uu dhaho war maxaad jeceshiin maxaad rabtaan yaad ku qanacsantiin bal nin akhyaar soo doorta ma kula fiican tahay wallahi madaxweynaha qaranka inoo afaarahaasi gobolka duu magacaabo gudoomiyaha wax soo magacaabanayo madaxweynaha mashquulkaas iyo xilligan inuu galamo ahaba iyo nin inuu qanciyo madaxweynaha qofku soo magacaabo madaxweynaha waxa weeye madaxweyne qaran weeye nin qabiil ma aha qofku magacaabaana waxa waaye uu magacaabo inuu isku siino noqdo malaha gudoomiyaha gobolka uu magacaabo gudoomiyahaasa marka laga rabaa inuu xogta ogaado gudoomiyaha gobolka meel lagala xisaabtami karo ama city council waxa loo yaqaano majlis almadina ama hadii la ku idmaayo council midkan hadda Minnesota iyo degmo walba ay u tartamaan oo la soo doorto ma jiraan ma socotaa mise ayagana waa la magacaabaa wax la soo doorto ma jiraan طبعا ميدان كلها وميداس دتك دقمة والبا وحاوية وإني صدورته دتك مثل لها إياه قدومي وصدح بقى دقمة والبا لدورتا وعلى دورتا مايرك على دورتا كليرك على دورتا يكونسل ممبرز على دورتا مدحوينونا انت وكوتالين كرا ما هانو مدحوينا إنا اللي ديكتاتور نغو لكن مدحوينوه وكوتالين كرا ما دام مغعابي تليه قبل كبنادر هذا وحو سمين كرا دقمة والبا
على الأقل سيدي أسأل ودور تيو كلا دور شدد بن إنه سمعيه سدتك لوقن عيو مدحدي يا خيركي علمادي عليا بني ما ودا دايني قدوميال دغ من نقدان oo marka la arko si dawladdu aysan culimada uga horjeedin hadii ay ku idmaayo wariye saadiq sawarta heshiiska boosaaso landi ay la gashay dawladda Dubai iyo baarlamaankii oo u fadhiya inay gaasaanka u daruraan heshiisyadii berbera waxaas ma jiraan berbera iyo boosaaso iyo kaalkacyo iyo kismaayo inta waxa maxamar looga taliya magaalada muqdisho go'aankii ka soo yeeraa baa la qaadanayaa adduunka dhan wuxuu isha ku hayaa magaalada muqdisho caasimada dalka Soomaaliya oo loogu taliyo oo loogu arrimayo dalka dhan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay soo ansixiyaan la soconaya muqdisho waxaanan haa ka soo yeerin iimaya xadka Soomaaliland aan ku dhaqmi karin oo dhaqdhaqaaq sameyn karin cid dhaqdhaqaaq sameyn karta walaal xaalad dagaal oo dalka galay cidii dagaalkaas ka qayb qaadanaysa ka qayb qaadato dadka dhaaya madaxweynaha la taliyaasha kii hore xasan sheekh maxamuud sheeqaal buu ahaa la taliyihiisa kana waa sheeqaal dadkiina dhahan waxaas ma wanaagsana qabiil macnaha wax hadda uu kordhinayo malaha qofka uu shakhsi uu taliyo waan gartaa yaasiin farax cabduqaadir in la dhaho niman sheeqaalaha madaxda ilaa 8 sano haysto dalka taasna waa ma wanaagsana marka xaalad dagaal wadanka galaya shacabka Soomaaliyeed ee wiiba kugu taxan inay dawladda taageeraan mar walba dagaalka ayaa la galaya ma Itoobiya iyo Kenya la galaya dagaalka cid kasta oo nabadda Soomaaliya ka soo horjeeda la galaya وسأل لقى ورقة سردونك إثيوبيا قرحية أيها كذا بيا وهو عصري أنا ويسوق اللي عندك كذا يا إيربورات كذا تجيان لا هذا رويد تجريان شعب كينو هو بيسوق بين قبائل كي دولتنا حدودها هذه بدي هذه بريق هذه من ما مشوا برنامج الصومالي محدود باقي سعينا يقول ما كسر صار أنا رنداس go'aamo degdeg ah laga soo saaray Itoobiya hadda iyada wadnaha farta ku haysan in adag baa xilka iyo talada loo dhiibay oo aan dirkilan kana bixin oo amarkiisa iyo la taliyaashiisa la socdo ninkan farmaajo la yiraahdo ninkan ma waxa waaye dawlad kasta iyo cid kasta oo calaaqad oo la yeelanaya farmaajo Itoobiya diristu waa dad dirisna la ah wixii dawladnimo iyo anaga dhaxayso oo kaliya dirisnimo Soomaaliya hadee Itoobiya maanta inay nabad Soomaaliya noqoto ma jeclo Itoobiya oo maanta Soomaalida inay fikiraan oo wanaagsan Soomaalida hadda Itoobiya inay nabad noqoto Soomaalida macnaha way ugu jirtaa laakiin ma rabaan Soomaaliya Itoobiya aragsiin Itoobiya hadaa diidi Ali Baba wuxuu leeyahay tuuto la gasado waxba ma taray beenta dadka ka daaya waxaa ma jiraan nin hore loo soo tijaabiyay waaye wuxuuna ka arki doonaa furinta hore dagaalka markuu arko commentigaas noo save garee commentigaas ninka uu soo qoray magaciisa sidoo kale iimaan daahir waxay leedahay amisom iyo shisheeyaha iyaga qarxiya dalka ciidanka shisheeye kuwaas horta laga qabto shaqo amisom hadda waa xilligii bixileyada la joogaa sanadahan ugu dhow weliba sanadka dabeeqadiisa la soo saari rabaa inay wadanka iskaga baxaan dagaalkan markuu joogsado marka dadkan lahay Itoobiya nacibnahay anjeerada Itoobiyaanka cunayo waniyo Soomaaliya runta isku sheegno Itoobiya nacba cuntadeedana waa cunaa cid ka yeelaysa malaha anjeerada Itoobiya kansar baa laga qaadaa sida maaragtay dhaqaatiirtu ay sheegeen oo waxa ku jirta daafi quruntay oo maaragtay kansar laga qaado anjeeradii Soomaaliya ee macaanayd ma ku talanaysa قرحة بنياد يا وناكسنات هذا كي كنسر كلا قاعد يدي العرايو عن Itoobiya لنعيها والله والله شادو kaasi waa wariye saadiq oo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ariga Mareykanka aad iyo aad wada maasada wariye saadiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu قيادة شرفت لها انت اصلا برنامج كان ان شاء الله تعالى انه قبحنا تلوين يا عقلي مسكح وكورني دولة الصومالية مدعوين هذا تشيف اوف ستاف اما حقيا تليها قد هي حوق دلك الصومالية او تليها المقعابي سيدو كلا اينو كهذا لا يجيسكي ولكن عبد الرزاق نقبت الو عبد الرزاق الو الو عبد الرزاق السلام عليكم
adeerga cali ee boqorka shanta soomaaliya labiskii boqortooyada ayuu xirtay farmaajona tuutihi ayuu xirtay taliyaalna wuu magacaabay kii booliska kii nabad sugidda kii militariga iyo kuwo kale oo fara badan gudoomiyihii gobolka waa la magacaabay cabdiweli gaas 400 milyan oo dollar lacag ku dhow ayuu dekadii ku xaraashay boosaaso gacanta soomaaliyana ka baxday 30 sano gudahood wixii ka dambeeyna ilaahay baa og hadii baarlamaankii oo u fadhiya dekada yani u fadhiyay maantay ama ka doodayay berbera iyo hadii la kudmay mooshin ka keenay in dalka oo dhan hadii la kudmaayo mooshin laga keeno badaho dhan xeer iyo go'aan la isku og yahay laga keeno oo dalka uu gacanta u soo galo dadka Soomaaliyeed ma waaragtaa oo ajnabigu oo horta ay noo kaadiyaan intaan cagariganayno waa sax in dadka Soomaaliyeed ay jirtaan oo dawladda la shaqeeyaan Soomaali ma u baaqaysaa inay heshiiso gacmaha isqabsato oo madaxweynuhu uu ku baaqo gogol nabadeed oo la isu yimaado culimo iyo caamo bal waxa la kala tirsanayo dhammaan qabiilada dhammaan qurba joog dal joog dur joog nin walba siyaasi military ciidan dhalinyaro ganacsato ma ku talanaysaa in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan dagaal boqol ilaa 30 sano Soomaali dagaal ka socday marka dagaal wax ma wuxuu burburiyaa marka Soomaalida gacmaha isqabsadaan dawladda la shaqeeyaan marka fikradda dhaysa al-shabaab dina dhaca xira wax ma taraysa walaalayaal wiilashanow madaxweynuhu uu yiri shaqooyin baa la siinaya wala soo dhaweynaya baahidooda iyo waxa codsigooda iyo ra'yigoodana wala dhageysanaya ma kula fiican tahay aniga waxaan tala soo jeeday in ciidamada shisheeye la bixiyo ciidamada AMISOM dhammaan waxa jaalada dhammaan Ingiriis ahaado Afrikaan ahaado in ciidamada AMISOM dalka laga bixiyo oo wiilasha Soomaaliyeed military laga dhigo in ciidamada oo qaranka dib loo habeeyo qaybaha Soomaaliya waxa jirta dawlad marka samaacadii Soomaaliyeed in la soo celiyo dib loo soo celiyo oo dalka Soomaaliyeed ahalow wariyaan sheekh al-shuyuukh waanin ma duriyada waanin maas كبير المؤمنين أمريكا أوروبا حياك الله من معي شيخ طلعتر ها يورم قعلي وكوفي عنا هاي مقعاقا إيا ميشا جودي أنا مقعي واتقانا نكو بابا أوبوستري مستر صالح نيري ودريد شيخ إسحاق ويدي إلهي دورتي دادك كفر بلاي واقرتي dee waxaan ka hadlaynaa 400 milyan oo badii boosaaso imaaraadku hadda ay ku gadanayaan baarlamaankii Soomaaliya oo berbera ka doodahaya madaxweynihii taliyaha xoogga dalka ciidamada guud xukumay madaxweynaha Soomaaliya farmaajo oo taliyaal cusub magacaabay boqorka shanta Soomaaliya miskiinka aniga oo ku baaqay gogol nabadeed Soomaali si guud maxaad leedahay أوكي waxaan ku sheegaa ma taqaanaa codka teetana waa kugu soo celinaya codka kor u qaad tootali anigu laba qodob oo ka soo horjeeda haye dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed walaa lan iyo waxaan anigu hooyadoodu wasa anigu ma aqaani walaa Somaliland oo ka soo jeedo walaa Puntland ma garatay waa gartay wax la aqbali karaa ma iyo maaha dalka dad baa iskale hurda ma garatay waa gartay siyaasina ma iibsan karo walaa siilayaan iibin karin wali cabdiweli maxamed gaas baan iibin karin ma garatay ges dhalay duriyada Sheekh Isxaaq oo gaashaanka u darurtay heshiisyada xaaraanta oo ay galayaan rag ganacsataa iyo rag hadii ay ku idmaaya siyaasiyiin waa gartay ummadiisa ilaahay ummadiisa tooni waxaa raali kama aha ummadda Soomaaliyeed hadday dalkii joogaan iyo hadday dibadda joogaanba waxaan ugu baaqayaa baaq baan u jeedinayaa wixii dhiig loo ka cabaan leeyahay qofkii dhiig ku jiro ka dhiidiyo maanta waxaabaan leeyahay waa jiritaankii dadkii iyo dalkii oo la iibiyey weya macquula maaha dal iyo dad qof iibsaday ka dhiidiyaan leeyahay intaasaan leeyahay ma garan waa gartay marka waxaad leedahay waxaasi waa ka kac baarlamaankii maanta waa fadhiyaa berbera maana dhammaan dalka oo dhan dekadiisa iyo hawadiisa iyo birigiisa iyo xuduudiisa go'aan ka soo saara miyaad leedahay macnaha go'aan haddii ay dad xalaala yihiin oo aanay dhuumiqaatayaal ahayn berbera iyo boosaasaba go'aan ka soo saara baan leeyahay wax la aqbali karaya maaha ilaahay baan raalli ka ahayn xitaa waxa xaaraanta dal iyo dad qof iibsaday ma garatay waa gartay okay maxaad kaloo i weydiinaysaa
haddii dekedahaaga la gato oo lagu dhaho annaga dhisanayno iska leh 30 sano meeshaan iska leh taasoo maaha import iyo export ayagu ay leeyihiin xoolahaagii dhoofsanayaan aadan la hadli karin beeyadaadii gaaskaagii gabdhahaagii haddii la beerahaagii khudaartaadii shaqaalo nooc kasta ay keensanayaan afrika o dhan kugu soo jabayso hoteello iyo sharmutooyin kuu keenayaan gabdhahaagii laga ganacsanayo adiga cayraad noqonaysa soo saas maaha waa sidaan doono aan kaa yeelo xoogaygan jeebka ku shubo fiilaayo ama cabdiweliyo ama farmaajo intan jeebka ku shubo ma garatay waa garta okay soomaali ma ugu baaqaysaa inay heshiiso oo gogol nabadeed ay fadhiisato oo isu timaado isu hor fadhiisato waxay kala tabanayso waqooyi iyo koonfur dhexdeedaba qabiil walba iyo ururdiimeed kasta iyo cid walba inta isu timaado ilaahay barido oo ducaysato oo toobad keento oo waxay hanti kala haysato muuqatan isu celiso wixii kalena ay ma yani isku cafiso walaalowdo qodobo adagna ku heshiiso dib dambe waxaan haysa u soo noqon ma ku talinaysaa boqolkiiba boqol baan waxaa ku talinaya laakiin anigu boqolkiiba boqol kuma talinayo boqolkiiba 1000 jeer baan ku talinaya ma garatay danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirta ma garatay waa gartay nin danaysta yeelkii nin danaysta oo dantiisa ilaacsanaya yeelkii laakiin dadka guud markaynu ka hadalno waxaan ku qodobka dalka dadka iyo diinta ku jirta الله يرضى عليك فتح الله عليك أبواب الخير والرزق والصحة والسلامة والسعادة والسلامة وخير الدنيا والآخرة الله يفرج همك يا عم شكرا عم معك كمان ودينك يا عمي دوا انت يا دريات الشيخ اسحاقو يا صومالي وينو كوسو دعينا يسوى كله وارنيك ديرو وار سفيرك صوماليات أستريا فديو هل كان كاسرنا خيرك الدنيا خيرك أغرب الله كسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذا الكاس يقول كاس وقاري أن سفيرك صوماليا أفضل يدلك أستريا وكسر جد الدنيا الشيخ إسحاق أيينو كوجا بقبلنا وعلاقاتيال ومجرمين وتوج وخائن الوطن هذا لا يكون معي يعني عدولي قاس وحصل هذا حكمته انتو ساق هشيس كاس يعليه برلمان كدس دقمده قروي ايان هورتينا يا اني انصحيا بالعقل يا اوفرسا برلمان الصومالي با يعني ودوله الصوماليه وراها درتو ورجماعه العرب كادش ور افريكا كا ور ميل والبا كادش ور دويلها يونايتد نيشنز هوردغت ور فرقلينتا اماراتك هلا وتتنو ادر قال لي سودو أدر قال يسود و عدب تشانسكي إلهي وقسيي لندن أيضا وكجرته مدحوينها أو توطيه حرطي الشباب باقوا درين نبضات تليال مقعابي بارمان كي موشين بربراء وفديي عبد الولي قاسو حق أساقنا بدي 4 مليون صحيحي يعني الصومالي أو بقول كشان صومالي قولنا بدأت وقول باقي محال هذا ولا له laakiin laba mid noqonaysa horta ama dawlad waa noo dhalanaysa insha Allah dawlad fiican oo baarkana dawladda hadda noo jirta noo shaqeynayso Soomaaliya dawladda helaysayo taas aan sheerto iska boon gacmaha la iska qabsanayo waa wadanka dib ugu noqonayna dugsiyada quraankii xaafadeen iyo dib ugu noqonayna taa waa midoo waa dreamkeena waana noo shaqeyn doontaa laakiin mid kale oo meesha taala xitaa Soomaaliyeena adduunka waa jiri jireen dadkan Soomaaliya ku hadlaan waa jiri jireen oo gacana waa arin ayadana miiska saaran labadaba miiska saaran laakiin waxaa soo dhan markii laga soo tago dadka waxaa laga rabaa fiyoobi dadka Soomaalida dhibaatada haysta waxay jira dad waxaa jiro meeshii lagu dagaalay joogay laakiin meeshii aan lagu heshiin aan joogin weli dhibaatada haysta taas ugu weyn marka ayada taas waxa u baahan wax saxo oo dadka yiraahdo waraade waa la heshiiyey ee colaadda joojiye especially adiga hadda nin daarooda tahay nin reexaan tahay reexaan odagii ku dhalay markii oo adiga ku dhalay aabaha ahay iyo uga adiga aabaha dhalay labadaba adiga ka raacsan daaroodku kala goodiyo daaroodla maanta ku tumaa
ديار ممكن نوع دارود مسوا كذا لا ما عي وحي قرن أو أسبور أو نبديد أو قرتو أي سجلين كهذا مريحان كهذا وحان عارض واق ليو بوليس بايسته تجمد عارض واق هذا عروننا ويانا إمسنا واقعنا نولنا واقعنا واحد نحيا ما قارني because عيد قرآن إلهي وحكوليه النفط والباي وارد من يساعد يمشوا عرض يمشي كمان نح لكن دارود وحاقنا دارود أبياشين إن ركعين لكن ويلش عن يسمعه تعصي يا مانت وأكل ذي ماي وحد عليهم لينك قرآن اللويل سؤال ما سؤال هذا وحد يسأله نرجع ما ضل دارود نرجع وعاي لكن رجع ما ضل عصوا هذا ما عاد قولت لي سابيش الدارود أو كخلدن أو أدلي ذا هدر إسك صح هذا واحد يقول ترى يا ماشي لو قلت قالوا جوكتني ماشي لو ويشين الجوع marka ma waxa leedahay walaalayaal anagoo beesha hawiya iyo Soomaali weyn nabad iyo wanaag iyo horumar iyo islaamnimo iyo la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah iyo wasulhu khayr peace is better nabada fiicantii alla yiri iyo fattaqullaha wa aslihu daata baynakum ilaahay ka baqo heshiiya miyaad leedahay taas rabnaayo nala qaata daarado adeero waxaan leeyahay daarada daatiin meesha lagu heshiiyay jooga meesha lagu dagaalo waa joogteen meesha lagu heshiiyay jooga soo noqdo walaalayna nahay nabadan aan ka wada shaqeyno ummadda iska daa maani every single day ninka daarada la hadla wuxuu taagan yahay waa la idili waa la dagaalo waa la fursad waxaan waa ugu dagaalo la dhacay ma meeqa sana la dadku isdilaayo oo Soomaali isdilis marka shalay iska ilaa wax taga tagsibaad ma leh war maanta noolnahay inteena nool aan ma aqliga iyo maskaxda ka shaqaysiino oo maxaa naga khaldamay casharaan ka barano wixii hore birine si aysan noogu dhicin oo mustaqbal xunaan aynu hadda isa saxno walaalowno wixii horena ka toobadkeena miyaad leedahay adeero libinaan haysanaa weli waa noolnahay aano markii daataan dabada la qabtaa adeero aan dabada qabana kasta hartay waxa kale oo maanta hadaan anagu haweenna aan daarad u sameeyay ma jirto wax walba waa sameyn baraadaro wadanka Soomaaliya waa shantii Soomaaliyeed maanta qaybtiisa ka taliyo ama laba kaaciisa ka taliyaan maana inta kale adiga ka talisin maanta inta kale adiga maanta ka talisin waxa kale aan sameeyay ma ilaa hadda waa go'anaysa daarad waxa ka soo haray wuxuu go'anaya maana naraga waa laga laayaa waraganimada ku noqdo biyaashii oo kala noqdo waa ashada iska daaya 24 hours waa go'ata dadnimo raadsha oo raganimo raadsha oo adinka gabiyo jiro gabiya tiri jirteen aniga waa nacaysa nacaya ayda anaga ogol walaalo nin dul weyn aniyo maroodiga ka daawar ma ay daarad ka daaway kadana bishii saarata waxay qaadays iyo waxay sheegayso urmaayani صح runta way hawiye maroodi way gees dhalin libaax wadaniya way teetano caasimadii muqdisho teetano caasimadii muqdisho madaxweynihii wuxuu magacaabay taabit oo qurba joog safaaradda Mareykanka ka shaqeeyay ahaa agaasimayaalkaas madaxtooyada ka shaqeeyay ahaan jiray dhalinyaro ah laakiin magaaladii waa gubanaysaa 16 degmo madaxweynaheena sharafta leh isagoo la tashanaya gudoomiyihiisa gobolka ee cusub iyo qaybihiisa kala duwan ee xoogga in dadka muqdisho lala tashado la dhowreer muqdisho awowayaal aabayaal culumoy ganacsatooy dhalinyaroy haweenow annagu xoog idin ma wadno wanaagga jeceshiin khayrka jeceshiin lacag la'aan ma yara lacag waa jirto turkiga kaliya 1 bilyan keenay bilicda magaalada muqdisho intaas cagaf iyo wiishash iyo maaragtay laamiyadii iyo magaaladii la qurxinayo yani kharashkii waa yaala marka degmo walba in dadka jooga bal cuqaasheeda lala tashado iyo abwaanadeeda iyo culumadeeda iyo haweenkeeda iyo dhalinyaradeeda si ay nabadgelyadoodii degmo walba uga shaqaysato loogala xisaabtamo oo xoog dawladeed kaliya wax ma tarayee dadka lala tashado ma ku taranaysaa waxyaalo badan waa taa laakiin waxyaalo badan la asiibtaa waxyaalo badan asiibtaa dadku inay ku dhageystaan ay yani talada la qaataan tala wanaagsan sometimes oo soo jeedisaayo hadda taladan hadda soo jeedinayso dadka hal raadiya leedahay hadaayatan nin baa la hadlayso muqdisho dawladda laga rarnaay ninka la hadlaysay oo ku celcelisay dhowr mar waxa tiri war dadku hadii laga raro meel walba la geeyo dib ku taagnaanaya dibkan sida loo asiibaa loo hortagi lahay waa in dadka la kasbadaa urkooda
sida waxa ay u dhibaatada jirtay u soo sheegaan magaalada muqdisho dhibka yaalla waxay tahay horta meel walba yaalla arrintan islaamiyiinta isqarxinaya dadkan al-shabaab iyo al-qaacida iyo meel walba wuxuu ka jira afghanistan wuxuu ka jira iraaq wuxuu ka jira syria wuxuu ka jira nimankaanu xataa yurub ay qarxinayaan adduunkii oo dhan qarax ku wada horta niman meel fadhiisana maahan arrintun waa arrin naga weyn annaga soomaali haddaan nahay oo waxa adduunka oo dhan dhibaato ku haya waa magaalada muqdisho keliya wax maanta dhibaato ku haya ma adduunka oo dhan horta nimankaa dhibaato ku haya taas inaan annaga soomaaliya iska dhaadhicino waa inaan muqdisho keliya ama nimanka hawiye muqdisho keliya deganna ku boodna maaha oo aan niraahdo waraade magaalada adinkaa degana nabad ka dhigi kama dhigi karno nabad alla nabad magaalada muqdisho annaga aan uga dhigi karno waa inaan dadka qaxina magaalada oo naynagu ku noqona oo qaxa labaad qaxina dadka qaxa labaad haddaan qaxinana ma rabti in layda qaxiyo daarada magaalada buuxo qaxa labaad inayda qaxino diyaar markiina guryihiina lagu qaxino ma ayadoon la qixin sidii hadda aad hadalka ku bilowday sidii aad ku bilowday hadalka aad u dhigtay ee quruxda badnayd ee ahayd dadkii in lala tashado oo culummadii iyo abwaanadii iyo degmo walba waax walba ayagii la dhaho kaalaya walaalayaal say xal u aragtaan yaad guddoomiye u rabtaan degmo baasho waa saa u sheegtay waa degma in gobolka banaadir waa an arrintaas aaga ka dhawaajisay oo adiga aad soo jeedisay talaa wanaagsan ay ahayd waa in loo daayaa dadka reer banaadir waxaan loo magacaabayo waa in laga joojiya midda labaad horta wadankiina laba mid ogaatid waa wadanku ma lahan sharci qoran ee constitutiona ee baarlamaanku baasiyey ee law of the land wadanku ma qabo law of the land ma qabo in lasoo dhammaystiro waa qoran yahay in lasoo dhammaystiro qabyo waayo in lasoo dhammaystiro u baahan yahay marka inta laga dhammaystirayo dadka ka faa'iidaysanaya oo badihii iyo birigiiba xaraasaya baarlamaanku go'aan ma ka soo saari karaa taas wax heshiisa iyo cid lala geli karo ma jirto ma dhihi karaa adeerow dowladdan laba sano siiya adeerow dowladda laba wiila doorateen inay waxay idin qabtaan waxa dhibka wado ilaa hadda fiiri ilaa hadda internetka u fiirso media u fiirso meel walba tag waa haytamaayo waxa dowladdii lu goynaayo waxa dowladda ka soo horjeeda waxa dhul soomaaliyeed gadaayo waxa badda soomaaliyeed gadaayo waxa lacag soo qaadanayo waxa etoobiya u dhuufanayo etoobiya u dhoomana intaasoo dhan waa daarood horena kugu sheego waxaan ku yidhi daarood rag u ahay laakiin rag ma dhalin marka ma waxaad leedahay daarood waa yaqaanaa sida dowlad loo dumiyo war adeero dowladda soomaaliya dumiye marun baa isku sheegayna mise beenaa isku sheegayna annaga 1977 Soomaaliya Ethiopia 1978 dowladdii Ethiopia ka soo jirno soo noqon yaa ma bar noqday oo dowladda okay daarood yaa uga fataxun marka muxuu ka dheefa daarood yaa uga fataxun daarood yaa uga fataxun muxuu ka dheefa daarood war adeero dowladda Soomaaliya waxa meesha dhiga waa adika inta dadka qaxayaa u badan Soomaalida dadka qaxayaa u badan soo daarood ma daarood asaa qaxay asaana xero qaxooti galay asaana dowladda dumiyey dhibaatadeeda haysataa waxay tahay daarood waxa asaga dantiisa ku jirta ilaa hadda muusan garanin وعروض ليش يا جنو والله وعروض بدكم عندي بين اسكن عند عيال قلت سيدنا عبد الرحمن من يقع قرا قلم هذا قرا منك الرجال هو الحاطه رجل ما ارتقوا وهي هوينا كو شيختي كو بود الرجل ما ارتقوا وهي اكثر وسرت كو شيختي الرجل ما ارتقوا رجل داربو حق صاري وهي هوينا كو شيختي الرجل ما ارتقوا قصدك كامل عيسو إن اكثر وسرت كو شيختي الرجل ما ارتقوا وحرام لبدا صار دارود رجل ما انت كو صارتي إن الهوري مالان وحي نرتو سرتو بصو شيختي وإن الهوري مالان هبرتو مركي بوبوت سيكري هاو يدو هاو يدو وحدا هبرتا ساكو بصو بوبوت سي هاو يودو ملويا دواي كري كان أبو عني قال سوايا سام مدارات بالضبعض مدارات كالضبعض مياه وراني وعليك اللي قم الملو عليك وعوال بها صومالين نوريتو صح اوكي تيتانو فرينتادو waa soo gaartay waana ku faanay hadaan sheekadii hooyooyinkayo iyo ayayinkayo iyo abatooyinkayo ay noo akhriyeen huhaad aan ka tagno oo anana walaalow hawiyo walaalow isaaqo walaalow diro walaalow ruuxan weyne walaalow jareero walaalow Soomaali walaalow muslim walaal kala gacmaha is qabsanay bal ka war
iska daba wareego dhibaatooyinka markii la yimaadna ayadoo saaka la soo xadayeen ay kii guurada ay ka muuqateen meel show iyo kala daarad baan ahay kabaan dhisaa noo kabaan dhisaa saaka lama quracaan markadayni brada waxaan ku yidhi caasimadu كورن أمحارة كورن هوية دارود وكذا أمحارة ما كذا يا هوية يعني ولالك أمد حق وين تاي فيري حق هذا يسد جلاوية ما قال جلاوية جلاوية حق هذا يسد أمحارك يا كياتي بدي برجيا ودي قاتي ولالو أما نوع دفاع ولالو عيدا كي حق تلك الصومالية ما نودسد ولالو عاصمة صوماليا ما نبدأ هذيك الشقيس ولالو حقاس بليز والو باهي يا دقي مدارات ما دقي ما أنا يا مستر شال دارات ما تكودا اوكي مركب واحد كودا واقي عبد الله يزوي قاع بكر يا دتك لا جيتي مال موضوع ويلها وياه ابقاله waxaan ku yiri tatare digirtaad ma u cuntaa iyo borotiinkeeda oo loo yaqaano laxmul fuqaraa hilibka cayrta dadka cayrta hilibkooda oo shahwadana aad u badisa digirta aad ma yani badar hawiye ma ka heshaa marka daarado walaalaha ugu dambeyntii jaala daarood iyo jaalaawiye maxaad ugu baaqaysaa oo Soomaaliya ka fariisan lahayd isaaqna sugayo leeyahay walaalayaal nabad noo keen marka daarood yani faan iyo kibir iyo iswaalaweyna iyo isfataahurin goobta dagaalkana waa xarweyna waa cararaya miyaa ما هوية ودر يعني در بقولة يا إيرن در باوين
kasoo hartoo dhan annaga waa hadalkaa fahan adugu meesha geeni dagoodiya aniga noqonaya hataa mariixaanka iyo ogaadeenka hataa hawiye noqonayaan because waxaa waaye sacadku waa ogaadeen baa la leeyahay ka waran arrintaas ogaadeenku wuxuu ku leeyahay sacadku waa laf ka mid a ogaadeen oo luntay maya waxaa waaye nimanka la yidhahdo sacadka iyo xawaalaha iyo nimanka la yidhahdo magacooda muxuu ahaayeen islaha iyo waa sheekadii daaroodka wax alla wixii hawiye ka dhaqaaqo xawaalana waa leelkasaa la yidhi maya wixii hawiye ka dhaqaaqo hadal ku fiirsan waxaysla waa reer diini ayaguna waxayslana waa reer diini wixii hawiye ka duduble iyo ayaanle iyo mursadana waa reer diini daraawiishti qaaday alaayo xaal anigay dhegeyso waxaad sheegaysiin oo dhan hore ugu soo daalinay faankaan hore ugu soo daalinay abartaan ku buubuutisay buubuutisku waa khaldan yahay cagaa dhulka dhig weliyow tartiib soomaali waatana waa dalkaagii wax ka qabo haddaa wax qabo karti maxamed siyaad barre iyo mareexaano 21 sano soo telinaya 21 sano soo telinaya 18 bilood wiilal nima soo teliya ka faan badan 18 sano 18 bilood Soomaali ka soo telinaya diintada hataa kaga mijiri karto inaad shaqaadaas ka baxdaa ma dhegeysan kartid adaa daalayo marka soo daalayo faanka intaad naga daysaan iyo buruqda naga daysaan waxa waaye dadkan Soomaaliyeed iyo wadankiina isku day inaad badbaadisaan gaaladan la daba ordaa dhulkaan la gadaa inta la joojiyo war dadkii iyo dalkii aan garab qabano wiilka daarood ee madaxweynaha noqdan aan garab istaagno anaa idin dhahaye aan garab istaag hataa hadda waxaan ka shaqaynayna banaadir hataa waa idiin magacaabana idinkaa idiga dhigayna banaadir madaxweynaha gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir daarooda u magacaabayna kasoo qayb gala marka waxaad leedihiin war wax walba qaata oo kursi qaata oo wax walba qaata ka waran haddii gabdhaha la isdhaafsado gabdhaha daarood iyo hawiye haddaan isdhaafsano heshiino ka warbalo oo gabdhihii la isdhaafsado haddeeraaba kabaaba ay gurigii joogtaa ma horaa la isku dhaafsaday aniga habartayna waa daaro intee meel la kala jira maa jirta waa saasa la iskugu qasaya meel la kala jira horaa la isku dhaafsado naagaha gabdhahan waa qod ayagana na badbaadiyey wax dhibana male gabdheenu waa sharafay leeyihin Soomaali gabdheeda yaa laga hadla hala daayo laakiin adiga ruuxaadkaaga adiga Cabdiraxmaan wiilasha daaro ayaa hurdada ka kacan u baahan ayaga waa nimanka maalin wal hadda ka hor waxaa la yidhi nin waraabaha ayaa wuxuu ka cabsan jiraa la yidhi doofaarka marka maalmaha ka mid oo doofaar oo jiif u yimid markaasuu ilkiisa taataabtay ilkiya marka doofaarka ilkiisa waa jijircayn markaasuu qoska la dhacay hurdada ka kacay taasuu hurdada ka kac markaasuu yidhi markuu hurdada ka kacay oo ku yidhi markaasuu yidhi ama qayl ama qaylinana ilka doofaar saansanuu saacadda laga bilaabo oo ku cunayaa doofaarkii baa qayli marka daawada waa saansan tahay oo lagu ogyahay tabar melihid xoog melihid hanti ma haysid xoog dagaal rag iskama celi kartid 24 hours inaad faantaad rabtaa marka tartiib cagaab oo ka dhig dadka ka mid noqo dadka wax ma dhahatidi waayahay walaalkay hawiye waa maqlahaya waa la tashanaya waa xurmaynahaya u faani maayo iska siin maayo walaal la gacaliye xurmaan muujin asaguna isa iga xanaaqino niyow geed isa saarino يعني عقدات سجلنا ولا لو قاعد يسقون استها صدام لا taasoo ku qaldanta ameero nin hawiya uqdada maxay geeyaan uqdada ku arkay maxamed siyaad barako ilaa 20 soo sirinay intuu ii qabtay Soomaali weyn oo dhan ima qabanin aniga dawladii dhalatay anaa ugu raganayo badnaay 20 sano anaa waxaystay anaa Soomaali ugu reer magaalsanay anaa Soomaali ugu fiicnay anaa Soomaali ugu iskuul badnaay anaa Soomaali ugu waxbarasho badnaay anaa Soomaali ugu dhul fiicnay anaa Soomaali la deganeed anaa Soomaali taksiga ka qaadanay anaa Soomaali dhulkayga dhisaysay abo intay maanta oo dawladii 20 sano Soomaali maxamed siyaad bar dawladii si qabato qof ii qabato ma jirto brad uqdada galaysa maxay tahay uqdada waa waxa adigu aska dhicsan hawiye uqdada qaali uqdada qabaxayta ma hawiye daarad isma naqana fa abo saacada la degtaan mudaaradka hawiye taqaana ma inta iska sheegtaan inta hawiye ku aragtaa nin la yiraahdo